waxa hadda ila jooga xirsi cali xaaji xasan oo ah hoggaamiyaha xisbiga wadani somaliland ee mucaaradka ah waxaa kaloo isna ila jooga axmed abyen oo isna u cid baarti ka socda dhinacayga bidix fadhiya waxaa ila fadhiya isna dr afyare cilmi oo koonahaas xiga arkaysaan dr afyare wuxuu ka tirsan yahay jaamacadda qatar university wuxuuna ka mid yahay boardka heritage institute waxaa iyaduna ila fadhidaa sidoo kale sucaad odowaa waa ganacsato shirarkan forumkana magac weyn ku leh oo saddexdii sane ugu dambeeyey qaybin ka qaadatay waa activist waa passionate somalilander waxaa isna ila waxaan ya marka hore inaan mid walba oo tiimka ka mida siiyo shan daqiiqo si ay way arkeen su-aalaha ma doonaya inaan ku celiyo maadaama waqtigu inagu cidhiidhi yahay in ay si guud u dulmaraan su-aasha koowaad waxaan filayaa walaalaheena inoogu yimid hargeysa somalilan inay si guud ay inoogu dulmari doonaan labada su-aalada dambe ayaanu rabaa inaan xoog saarno oo aynu ka wada sheekaysano ama ka haasawno waxaan ku bilaabayaa dr abyan oo dhinacayga bidixiga su-aasha koowaad waxa weeye electionka somalilan ee dib u dhacay iyo saameyn intee leg buu ku yeelanayaa deegaanka bismillahi raxmaani raxiim ugu horeyn waxaan mahadinayaa hibs institute iyo howlwadanadiisa inoo diyaariyay brogaraamkan quruxda badan sidoo kale dowladda jabuuti oo martigelintan qiimaha iyo qaayaha layna siisay waxaan salaamayaa dadka soomaaliyeed halkan fadhiya garadka aqoon-yahanka siyaasiyiinta ah isaga kala yimid geeska afrika iyagoo kala dowlada ah kala maamulo ah haddaan u gudbo su-aasha electionska ama doorashooyinka somalilan waa run dib ay u dhaceen weliba kuwa baarlamanka doorasho madaxtooyo aanu ka soo baxnay laba sannadood ka hor si wanaagsan u dhacday runtii markii u horeysayna la isticmaalay system biometric ah oo aan filaya afrika inaan hore looga isticmaalo ama meelo badan oo adduunka ah laguna runtii guulaystay laaxad doorashooyinka waxay ka mid yihiin dad saad ogtihiin koritaanka dimoqrasiga iyo dowladnimada haddii la waayo ama ay daciifaan ama dib u dhacaan dabcan dhaawac baa soo gaaraya dowladnimadii institutionskii marka arrintaasi horena way u dhacday laakiin waa la xallin jiray haddana tanna insha allahu tacaala waa la xallinayaa duruufun baana keenay waxaana filayaa soomaaliya qudhooda maalmaha wa hadal hayeen naga barteen baan u malaynayaa kordhinto waan arkaya hadal haynta marka insha allahu tacala waa gudbaynaa tobanaan ka gudbaynaa bismillaahi raxmaan raxiim kolley waqtigu waa kooban yahay in yaroo kooban unbaa qofku odhan karaa su-aashan anigu uma hadlayo qof xisbi ka socda oo cid wadani iyo kulmiyatoona anigu member ma ihi political party laakiin aqoon-yahan ahaan iyo qof meesha goobjoog u ahaa all along taa unbaan ka hadlaya runtii dhibaatooyinka hadda taagan electionka dib loo dhigay khilaafaadka meesha yaalla waxaan odhan lahaa horta wax cusub maaha every maxaanku yidhaha administration yimi laa u naxariistee igaal kadib ina riyaale hadday tahay wallaahi riyaale kahayn hadday tahay maxaanku yidhaha siilaanyo iyo hadday tan tahayba kolba dib in loo dhigay iyo murankeegii iyo electionku muxuu noqonay wax iska jiray weyn goor walba oo ma garanaysaa murankaas taagan yahayna dareenka dalka waxa jiray uun maxaanku yidhaha armaalkani kii ugu dambeeyey ee soomaalilan ku burburi lahay
literally يعني غور والبو حي هيد وح ور ور كيناي ان سدان انو واركو ديموكراسي غو هورتا وح كلين او نظام يا سكيدجول يو قصل يو كوسو سودا ما سريح ريح بولين ودي بريكست بينو اركينا انجريس كي ماشي اهيد أبيه بارلمانكي يو محانكو إلى بوليتكس مركا لغشي كيناي إن كستوي نبا إنو بارلمان غار الله هينو نانا إنو إسكي اللوني يعني داقن كي سيدي إنو حكو ودي تيري وإنو أركينا واح مرايكن كالصعداء ميالاب بدن الدنيا دا مركا واح نصعداء واحن ديموكراسي اللي دا واح هاول يرمع واح هدنا داما مجرو صوفار إن لوضو ديموكراسي قوى نسسري أنا واحد إلى تاي سومالي أنا وجلسة واحدة lessons learned باشرة أنا كسي وهذا الدهنو وحيابها مثلاً با بارتي هذا مركز كتير ما دو elections كا واحد عاي يعني concept كنا one person one vote is very much European واجي أنا academic ودي as director of بديكا democracy كا سومالي لانها code of conduct كا لغو شقي أنا قري iyo tiimkaygii academy-ga ahaa waagii hore Soomaaliland waxaan tagay Ethiopia just as an example markaas waxa Ethiopia nin commissioner ah oo election ka lagu magacaabay anigoo og Ethiopian democracy aanu jirin ayaa waxaan ogaahay Ethiopian ay mutaalimiin fara badan leeyihiin oo dad wax dirsay oo qoontii leh marka Addis Ababa iskaay baray ninkii commission ka ayo markeenu wada qadeynay buu igu yiri ani alla ba mushkiladood baan naga haysta Soomaal een Ethiopia election iyo democracy ga mushkiladu waa u balaadhan ee maxaan ku jiraa population ku u badan yahay waxaanu ka dhaadhicin kar ilaanahay muwaadinkii highlander ka aha ama the majority of Ethiopia war vote gare xaq baad u leedahay na vote gare you have been given the freedom to vote inaanu ka dhaadhicino may wan jalaad bay igu jirta may politics qatar weey war ma ma galaayo diidma ay diidayeen ba naga horimi bay kooxda kali waa dadkaaga buuri ee Soomaaliyeed Ethiopia ku jira everybody wants to vote 10 times mel walba inay 10 jeer vote kareeyaan may doonayaan buuri waxa een ay ka imanayaan buuri maaha kuwa Soomaalida Ethiopia uune xuduudaha ay ka soo talaabayaan inay vote gareey they love to vote Soomaali lana taas ka dhacda oo aakhirkana mushkilada keenta tan imiko biometric uu sheegayo maxaan ku jiraa waxa lagu bilaabay in color la geliyo faraha iyo xeynkaas wala meeri jiray wax walba lagu sameeyay dumarku xinnay soo marsan jiray waxyaabo tactics nin waliba si buu u sameeyay jiray There are lots of lessons to be learned in terms of the democracy. One person, one vote for Somalis is non-practical in general. Well, with a vote, who is the referee? How is this being measured? The different political parties, how are they mobilizing their people to overvote? What is the election commission? wax Soomaali meel ay joogtaba ay ka baran karto lesson one last example baan idinayaa in laba Mareykan ay yimi one of the elections markaas ay ku Mareykanka waxay ahayn South Africa ka yimaadeen Canada ka yimaadeen meelo badan bay ka yimid observers international observers ku Mareykanka way ku qosleen warna kuwana democracy wax ka garanaya they don't know anything about democracy waa riwaayad waxay yiraahdeen Hargeysa ma joogaynay waxaan doonaynaa bariga inaan tagno ilaa ciirgaaba isku sii daayo dariiqa iyagoo ku jira mar dambe ay kuwan international observers ku gurigeyga aad ku casuunay waramayaan kuwan markaa waxay yiraahdeen anagoo meel cidla marayna aan cidba joogin ayaa laba nin oo intay u lahaystaan sida xaami u socda ayaanu aragnay joojiga darawalkiyo waxay yiraahdeen balada weydii xaqii ka yimaadeen markaas labadiiba la weydiiyay waxay yiraahdeen hadaanu ka soo vooteyna caynaba waxaanu soconaa tan kale inaanu ka soo vote gareey ka gaadno marka democracy-geenu waa inagu inaynu fikiraa new ways of thinking
dadkeenni ku salaynaa lessons learned baa jira insha allah taasina asxaabta baa iga dambeyn marka su-aad siday dr bruxan iyo dr abiyan ay sheegeen ma la qabtaa in somaliland ay ka gudbayso jaranjaradan oo aan warwarka hadda jira una ahayn warwar una noqon doonin warwar dhibaato sida laga baqanayo ku dhammaada somaliland baarlamaankeedu waxaan u malaynayaa inuu 15 sano hadda ku dhow yahay taas sidee looga gudbayaa oo xildhibaanada xisbiyada mucaaradka iyo dowladdu ay uga wada heshiin karaan arrintaas bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum dhammaantiin waa salaamantiin heritagena waxaan leeyahay guuriyo mar saddexaad sanadkii saddexaad inay shirkan dadkan soomaaliyeed ee wada meel kale ka kala wada yimid isu keento muxuu walaalayso asxaab badan laga samaysto intaa markaan dhaafo waxaa kaloon sheegayaa heritage hargeysa shirkii lasoo dhaafay marka laga reebo hargeysa islaanta tamaandhada iibisa kacaanaha iibiya everybody knows who heritage ciday tahay marka horta shirkii berigii last year wuxuu ahaa shir aan la iloobi karin waxaa kaloo tahay inaynu xasuusano one of the people ahaa really prominentka ahaa oo xoosh ahaa lahaw naxariistay inuu maanta aanu inala joogina fatxada u marno insha allah ibnaahi kariim intaa markaan ka gudbo somaliland dimuqraadiyadeedu lama odhan karo waa mid perfect ah gaariya runtii si fiican u sharaxay soomaalida iyo siday u yaqaanaan dowladnimadu waxay tahay markaa wuxuu yidhi dhaqankii miigee geela ayuu usoo qaatay as a metaphor oo uu yidhi dowladdii waxaa loo haystaa geel reer leeyahayoo deenna reerihii kale riixsanayaano marka horta inagama maqna inaynu dowladda markaan cidi qabsato u haysano inay geeleedii tahay reerka haysta laakiintise somaliland runtii waxay joogtaa crossroad xagga markay noqoto doorashada waa run waxyaaba badan oo lagaga dayan kara leedahay somaliland oo dee dimuqraadiyadda sidaa uu sheegay bulxan aad baan foodka u jecelnahay waayo waxaan ahaan jiray anigu one of the observerska waxaad arkaysaa dadku inay cq gareeyaan labada subaxnimo si ay u voodaan marka dad wadaa politicise garaysan oo islaanta iyo odayga iyo inanka iyo caruurtuba kulligood uu de pulskoodu saaran yahay muxuu ahaa siyaasaddu ayaan nahay oo aad iyo aad baa loo jecel yahay marka mid maanta sidan ay halkan murankan iminka jira mid sii socon kara maaha waayo mujtamacii baaban raalli ka noqonaynoon diyaar u wada ah in election la qabto oo dee ku noqonaysaa disappointment waxaa la isku hayo fara badan oo aad u maaratay controversialina ma jiro waxa weeyaanuun refereega yuu noqonayaa yaa muxuu ahaayey muxuu ahaa inoo kala gar qaadaya waxyaaba noocaasoo kale ah oo ay laga gudbi karo somaliland waxay u baahan tahay election in la qabtaana waa muhiim waxaan anigu rajo weyn ku qabaa in xal loo heli doono hadii jiraale xalka anagu aan u noqono haddaan reer somaliland nahay tahay waxay tahay xalkii geedka ee dhaqanka ahaa odayaal cuqaal salaadiin noocaasaa la adeegsadaa marka kolyo kole xalka waa la heli doonaa insha allah xisbiyada laftigooduna de populationka way lusgaraynayaan haddii aanay ku dadaalin in ay electionkaas ay hore u mariyaan oo ay la qabto electionkaas laakiin waa iminka muran ka jira oo saameyn weyn ku yeelan karaa jiritaanka somaliland saameyn weyn ku yeelan karaa mujtamaca gebi ahaan laakiin waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in ay dowladda u heli karto xal iyaguna ay hormuud ka noqon doonaan insha allah haddii ay sida ay xubnaha kale hogaaminaya madashan sida ay u dhigeen ay tahay oo dhibaatadu ayna saa usii qoto dheereyn wax wada hadalaa oo hadda socda miyay jiraan ama ha noqdaan kuwo toosan oo wadahadalo toosa oo u socda xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka khaasatan xisbiga wadani mise waxaa jira wadahadalo dadban oo gadaal daaha gadaashiisa ka socda
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد إن وهرين أن سلام وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجتمع الكيس ويمي سيجارنا وحن رنتي وسلام يا مدحوينها كلنك شنادة ما دكان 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 كصومالي إثيوبيا يوزير ذا صومالي يو جبوتي هالكشوجة إنت أكيد بنا هذا كسر دوادو إنك استيو بهن تبعرون كينا شرحه إن سومالي لان مك جد بيسا وضدا هذا تيم كان لقبتنا أما وضع هذا اللي متشران أما قرش يالمتشران ها سومالي لان ويك جد بيسا إن شاء الله تعالى وضدا أما كروس رود كا إسكويس كا إلكشنس كا ويك جد بيسا وحنا كسي سعون دون تا إن شاء الله تعالى إن دور شو ينكي يدم قرادي يدي إن وحنا وانا تشران وضع هذا الله صعدة واتران أو يعني هديهن قار سياسي قار هديهن رقم بويتران إن هدان سيسكو دايو مستقبل كليس ويدين إيه سؤال شو كوساب سنتي آه ما كجود بيسا مستقبل كما هو جود بيسا ديمقراطية دي دورو شو إنكي وح صحية إنن تكتدي هراء وحكة شيء جو يراهدو تاسع دينوا مركا هاي ويك جود بيسا وحكة جود بيسا نقن كيجا قار كنوع أما الصومالي دبنا له وذاكته وحب قار يعني أورم ب وحودان نقن كصومالي دبنا له وذاكته وحي كيجا جد بدون تا ديمقراطية دا هنانك ديمقراطية دا يعني أنت بدن سو ودني أي كيجا جد بدون تا وحي كيجا جد بدون تا شروع دا طالع دل كسد حتى بوي كيجا جد بدون تا إن هدان تلمان كبحية مثلا تصالة إني كيجا جد بكرايسو dowladihii jiray Soomaaray Somaliland marka laga yimaado tii hore ee ahayd xilliga Somaliland iyo Soomaaliya isku darsadeen 1960 laga yimaado ade marba maamul iyo dowlad ba dhalanayay anaga ka wax noo xigay ayaan dalka wada gaadsiisneen bi xilliga ay sidii Cabdisalaan sheegay SNM dhalatay dowlad SNM oo markii ay soo halgantay ka dhalatay burco way isugu yimaadeen kuwi markaa halganka waday iyo kuwi kale ka soo horjeeday way heshiis ku qaateen dowladan sheegay xilliga dhalanaysa ka hor intaanay burco ka dhalan oo lagu heshiin oo aan deegaanadi kala duwanaa ku heshiin shan leader ba iska soo bedelo mid walba doorasho ku yimid hadda waa intii galiga la joogay shan leader oo kala duwan ayaa iska soo bedelay ugu dambeeyay Cabdi Rahmaan Axmed Cali oo markaa burco loogu doortay laba sanadood in loo kordhiyo hanaanka dimuqraadiga markaa saas u soo taxnaa haddana waxa ku tusinaysa labadii deegan ee markaa ku kala jiray labada saf markay isu yimaadeen nabad baa la aasaasay waa la heshiiyay waxaana loo ogolaaday tiimkii joogay ee uu hoggaanka ka ahaa Cabdi Rahmaan madaxweyne xilligaas inay laba sanadood hoggaamiyaan labadii sanadood hadda waa kuwii soo halgamay iyo kuwii ka soo horjeeday ama labadii iska soo horjeeday baa hadda halganka halka iska dhigto in waxa isla qaateen dawladda hanaan dhaqan baa lagu soo dhisay dawlad markaa dhaqan baa dhalatay muddo laba sano markay shaqeynaysay problems way jireen iyo mushkilado imanayay ayay uu ku wareejiyay Cabdi Rahmaan markii waqtigiisu dhamaaday guurtigi markaa joogtay ayuu ku wareejiyay taladii markuu taladii ku wareejiyay kursiga ka degayna uu tartamay isaga iyo Maxamed Xajiraan xigaal Allah uu naxariisto labadoodaba iyo Umar Cabdi Qaalib waxaana guushu ku raacday madaxweynihii Maxamed Xaaj Ibraahim Ciigaal isaguna halka teermkiisa markuu dhameystay mar labaad baa la doortay marka intaas oo dhami waxay isku bedeleen hanaankii ahaa dhaqanka ee labada madaxweyne waxay ku yimaadeen dhaqan shanta horena waxay ku yimaadeen hanaanka hore doorashada ee isna dhaqanka ahaa waxa loo soo gudbay madaxweyne Riyale hanaan dimuqraadiya baa loo doortay oo bulshada intuu tartamay oo 80 cod waliba ku helay haddana waa ogeydeen madaxweyne Siilaan yaa ku yimid hanaan dimuqraadiya haddana Muuse imka ku jooga hanaan dimuqraadiya marka ta sidaas ah ee shanta hore ee leaderiska ahaa iyadoo galiga la joogay soo bedelay labada dhaqanka ku yimi iyo saddexda dimuqraadiyada ku yimi ayaa ku tusinaya hanaanka dawladeed ee korayay ee hanaanka dimuqraadiyada kor u socday taasa marka runtii aasaas u ah hanaanka dimuqraadiyadu jira shuruuc buu leeyahay dalku sidaan sheegayo oo lagu kala baxayaa ee shuruucdiina waxa ku tusinaysa عبد الرحمن عبد السلام بروفيسور عبد السلام هو
وحوي مدرسة تيم لهذا كترسن أي جدبي وحوي دعوة كجدبي كدنا وطن الله يسكوها يا والسوبريم كود كجدبي دعوة داسونا ويسعطايا دروا و و بارت كلو آن أهين لبدي جروب يسوي فاينالي وحكو صورورنا يا ما أنتنا وحلا صوصارة جدبي كترس حلقانتي هرنا وشري شري أريمه مركي مرجان إني جالان جن عصت هذا يعلم هذا جدبي ما أنت جوهم بيسوصارين صدق قذبك كوبن صدق لا قذب وحوي هداو بنتين ولا شرقة وقت يقول حيقولي لكيسة هداو بنتين ولا شرقة رينيا قوان كانوا صدق دي قذبة يطلع قارين وحوي كوميشن كي ليسكو هاي ما شاء الله سارو كوميشن كيو هراء أمريكا ورسو مروك بلابنه هل سوء عليو وهاقب تشقدي نعارض كنا هواه جانسمو وهيالو هذه دولة دوحي سمينا ها كرر كهيالو مركا هدي كاسو حتى وحلقة توضو ولي واحد شر ميكانيزم كي أنو كيو جد بيشري أو أي توصينا يسوا إنت عنك سو شيء كي شدوه قنديري وما تنتي هذا ما سنتو كامي سؤال شأن ودين يو بروفيسور عفير وحوي سومالي لان سيد الله شجعي حد كور ضد حبناها مش فدي عايش شجعان واحد هذا إكستنشن كو وشري شري وأنا لقى جد بيار بروبلم وين مكينة يو سومالي يا مكبرنا يس إكستنشن كاس أو يد لفت دوبريهن وحلا هذا الحياب على يدي إكستنشن كوا صورة قالين ويسجل لفت سو نقدر نورم Somalia ma ka baranaysaa extension ka oo extension ma sameyn doonta mise 4 sano ee 4.5 ama wixii la doono wax la isku soo xulay ayaa la isku xulay doona bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah salaatu salaamu ala rasuulillaah aan horta markii hore mahad celinta dadkii kalaan kala mid ahay disclaimer yar aan rabaa inaan xogaa waxaan rabaa aan horta abdixakil markuu magacayga sheegay wuxuu yiri afyaar wuxuu ka mid yahay boorka heritage aan kamid maahi waxaan saka ahay fellow waxa kala labo marka xogaa masuuliyadu ay yaraynaysa aan ta kale waxaan rabaa inaan iraahdo waxa aan leeyahay anay igu kooban yihiin bal hadda heritage laga daayo arintaas ayaan ayaga lala aadin institution kale aan la aadin wixii alla wixii aan iraahdo masuuliyadooda ana qaadaya oo ra'yi ii gaar ah waay mowduucaan marka aan aniga hadda abaarayo waxaan u abaarayaa sidii qof Soomaali ah oo la xajiclo ay ka hayso midnimada iyo dawlad wanaaga iyo wax walba saas waa u abaarayaa academic ahaan waa u abaarayaa mashruuc siyaasadeed ama mucaarad ha ahaado ama muhaafad ha ahaado oo dalka ka jiro oo aan mowqifkiisa ku hadlayaana ma jiro just intaas waa for the record waxa ku soo haray arrinka dimuqraadiyadda ee laga hadlay Soomaaliland ka socda horta aniga waxaan u arkaa wax alla wixii ka dhaca oo wanaaga oo Soomaaliland ay sameeyso inay yihiin wax aanu wax kale yahay taas aan horta u arkaa oo Somali experience ah oo meel walba oo Soomaaliyeedna ka dhici kara dhanka dimuqraadiyadda iyo runtii wax la sheegay waa qabyo waa jirta oo wax badanaa ka dhacay oo hadda marka la yiraahdo xariis wuxuu ka sheekeyay saddexdi hore iyo labadii hore oo selectionka ahaa iyo saddexdi dimuqraadiyadda ahayd warqada hadda electionka oo heritage oo ugu dambeysan oo ku kafar gareeyay arrinkaasaga yaacni sida soo kala bedeleen laakiin waxa runtii ku jirta naqs oo ku jiray anigu aan su'aalaha aan qabay kamid ahaa arinta baarlamaanka iyo doorashadiisa iyo gabdhaha levelka ay ka soo galeen doorashadaas iyo nidaamka open system ka ah hadba qabiilku ka badan yahay u daneynayo iyo waxyaalo noocaas oo laga yaabo in dib in loogu noqdo loo baahan yahay Soomaalidu ama Soomaaliland ha joogto ama meel kale ha joogtay ayaa ii muuqday asan academic yani ina horta aan tilmaamo arrinkan ah extensionka anuu extensionka in mabda ahaan loo qaato sax ila ma aha laakiin technical ahaan war waa soo dhawaanay waxba naga dhiman 6 bilood ha naloo ku daro 8 ha naloo ku daro wax noocaas oo kala oo shaqo socota la dhameystiraayo technical extension waxaan yiraahdaan waa wax dhiba ma laha laakiin hadii mabda ahaan loo qaato baarlamaanka hadda Soomaaliland 2005 la soo doortay 2005 ilaa hadduu jooga waa uu ku dhufsanayaan maaragtay yaani runtii waa wax ka fiican
in lays doorto xogaa hirigirig dhacdo mid la eriyo mid la keeno sida madaxweynayaashaba mid marna loo eriyaayo marna loo keenayo aniga marka ilama sax aha yacni dimuqraadiyadda la sheegaayo nuxur waxa uu ah asal waxa uu ah isku bedelka xukuumadaha marka ay waxaa jira waxa la yiraahdo double turnover oo nuxurkeedu yahay hadda South Africa iyo meelo badan oo layska doordoortaa jiro oon weli dimuqraadi ahayn macnaha dimuqraadiyadda cycle-keedu wuxuu buuxsamaa marka mucaarad la eriyo sorry muxaafad la eriyo oo mucaarad yimaad oo mucaaradkii haddana la eriyo oo haddana midkii kale saas camal saddex jeer marka ay isbedesho markaasaa la yidhaha dalkaas waa dimuqraadi laakiin ANC oo ilaa mandeele ilaa hadda xukumaysa maaha yani full cycle-kii ma aha afrika badan botswanada hadda intaa dimuqraadiga ahayd taasoo kaleeto marka dimuqraadiyadda hadda oo curdunka ah oo somalilan ka jirto oo in la bogaadiyo la improve gareeyo la hagaajiyo usii baahan waa wax saxa laakiin waa qabyo qabyooyinkana waxaa ka mid a aragtiyada ka jira somalilan oo mararka qaarkood aan hal ahayn oo hadda lagu soo ururiyay hal aragti malaha waa sii faaqidi doonaa waxaan ku gabagabaynayaa qodobka ah aniga walwalka ugu badanoo ama somalilan ama somaliya ishuuskeeda hadda iga muuqdo waxa waaye tayada dibaytka oo maaragtay dooda aan hadda galayno oo arrimaheenna soomaalida ku xiriirta tayadiisu runtii sidii la rabay maaha waqtigiisuna xersi buuggiisaan soo akhriyay markaan soo socday marka aada wuxuu uga sheekeeyey in oo ay ku dadaaleen in soomaaliya lala hadli karo inay maaragtay baarlamaanka marsiiyaan oo this or that yacni marka in soomaaliya lala hadli karo waxay imaatay somalilan markii jirtay 20 sano ka badan yacni inta uu soo daahay in la wada hadlo eeg markii wadahadalku bilowdayna quality-gu meesha ay marayso eeg marka runtii aniga walwalka ugu weyn taasa igu haysa waad mahadsantihiin su-aasheeda ku xigta waxa weeyaan professorkaas yara bilaabay waa arrinta ugu xiisaha badan ee dadkuna ay muddo last year-na aada u xiiseynaya waa wadahadallada somalilan iyo soomaaliya somalilan iyo soomaaliya siday u kala guranayaan sideese wax isugu darsan karaan somalilan iyo soomaaliya siday u sheer garayn karaan resourcekii ay hadda kahor wada lahaayeen somalilan su-aalahaas waxaan su-aalihii sanadkii hore aada ka looga dooday run ahaantii marka professorkuna uu yara bilaabay waxaan siinayaa mar kale professor abiyan beryahan dambe waxaad moodaa wadahadalladii somalilan iyo soomaaliya udhexeeyay inay yara istaageen ama haddaanay jirin wadahadallo daaha dabadiisa ka socda wadahadallo muuqdo oo macno leh oo jira ma jiro dowladda soomaaliya waxay magacowday guddi ay ugu talagashay inay dowladda soomaaliya matasho oo ay dowladda soomaalilan la hadlaan maxaa ugu wacan maxaa sabab u ah inay wadahadalladaasi istaagaan su-aashaas dhammaantiin baan idin weydiinaya laakiin professor afi waxaan ku bilaabayaa abiya waa run somalilan iyo soomaaliya wadahadalladoodu way bilaabmeen 2012 bishii february ilaa bishii dabayaqadii sanadkii 2014 tirkii london conference istanbul 1-2 jabuuti dubai laakiin wadahadalladaasi way istaageen waqtigaa laga soo bilaabo awalan waxaan u arkaa in la wada hadlo oo soomaaliya iyo somalilan ay wada hadlaan inay labadoodaba dani ugu jirto wax wanaagsanna ay tahay aan wada hadalle waan heshiinna weeyaan waayo waxaan dee wada hadal lagu gaadhin maculaad baa lagu gaadhayaa iyo dagaal shirarkaasi waxyaabaha u istaageen way kala duwan yihiin laakiin waxa ugu weyn soomaaliya iyo somalilan waa lagu dhex jiray oo iyagu toos ubaanay wada hadlayn laakiin waxaa jiray dad ku dhex jiray iyo waddamaha ku dhex jiray waddamadaasi doorkoodu wuxuu ahaa facilitation imaanay ahayn mediatoris
دادون ديارنا هي مدرسة كودة هرليان سومالي سومالان لكن هدي عقبات يمادان الله يسقبته أما قرأ كعده ما هين دنعية أود ولا هين يسكت سعلية أنا ثورت ولاها تاسميت بياهيد وحتى الله بيا شرر كاس وحياه لوجه الشيء بعد شراء كونفنس بيلدينغها وحياه به لوجه الشيء معني فورين ولب حق الصومالي يعني كفورين إير سبيس كا كم دها وحكم دها وحياه به عن إيد كا الدقة على بحيو من السياسة ذي وحتى صدحية حكومة دي الصومالية أو سبديلية أو سيد الدقة سبديلية حكومة دي وده هذا كذا شيء أي ما شيء كبح هيسيمت كلامي منسي إما كحكومة ده هدا شرتها ده وقت جدي بوعد ما تقول ده هذا يا مجابين أنا معانا الصومالي يا جرن ماي وقت يود وعد ماري إلكشن يربي جليان وحان ساعة من سنة هاي إن لو ده هلا إن ريجن كا ده كو الصومالي ده ريجن كن كنول المسؤولين تدو كم ديا مدحون مصطفى إن أي دور كقاتان وبدي أول واحد نقول حشري شري وحياة هايين ودمن بقفوق أوروبي أنا تركي جهاد وحوي أنا أبو متحمس ويا يقول ده لا يا إنه دور كأوقات وسقو وحرتشين إن شاء الله تعالى كلي أننا كنا دور شوي كذي في البرلمان كا ويهاب سامين دور شوي الصومالي أنا وحوي ويسوا صعتها وحن في الأيام مركا أون دور شوي دعوة ويسوا بحانا ما دور ذا عصولا من استيشن عصوب إنه يحبون تي وقت قاعدنا وده هذلوه وحنسينا يا حرسي حرسي وده هذلا ده سومالي لان سومالي يا وحيبا يسكت هاجان مر مرك قارك ذو حكم إذا سومالي لان وقعد كيستا ضدك كإيمان يدين على سومالي يا إنه يد لفته ذو قايب كويا لا تو مجا عابستو ده هذا سكالو دقو تصالحان أي مجا يد قارك سؤال ككنتو and قفك أدلنا نغوشيت غرينيسو إن عدة أوصاد درسنا يو أديكو حدنا قايب كقاطو عدة أي نقطة يان and أرنت هسميان السبب نقطة كرين سببها درا غرينيا سببها شيء لوج شيء كو أوكينيا وده هذا لدو إني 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 سعوا يان بس أرمي كلاشرو وأبي أبيان وكيف يقارب قصة إير سبيس كي يارمي هي لهير كلين واي and وحصله وده هذا لدو sida dalaga warhayo muddo suudeen xaga Soomaaliland iyo xaga Soomaaliya qodobkii koobaad ee lagu heshiiyeyna wuxuu ahaa in laba daraf oo Soomaaliya iyo Soomaaliland loo wada hadlo kaasuna dad wuxuu dhigayay in darafka Soomaaliland dadka ka imanayaana ay de Soomaaliland metelaan dadka darafka Soomaaliya ka imanayaana ay Soomaaliya metelaan لكن dadka reer Soomaaliland ee haba la shaqeeyaan Soomaaliya waxa ka soo horjeedaan Soomaaliland xaq u ma laha inay naga horkeente de team kale oo kubada u ciyaara ha keenano nala kubada nala ciyaara sabab uu ka nooga soo jeeda tayada mar gaar aanu ka wada hadlayna ma afduubaya haddu xataa isagu ga duwan yahay ma afduubaya laakiin sanaa waa Soomaaliland with regard to ourselves as independent state da madax banaan baanu aanu u shaqeynayna markaanu sidaanahay in Soomaaliland state madax banaan oo isagu doortay masiirkiisii ka taliyay aanu nahay inta naga soo horjeeda inaad naga horkeento sax maaha hadaa doonayso wada hadal caafimaad qaba aynu wada hadalo oo team kale oo deefar badan ba jiray oo yaani ka soo qayb gali jiray wada hadalka aan ka qayb galo laakiinse waxaan isleeyahay wada hadalka halkaad abaartay maaha mushkiladu waa uu issue la isku qabtay wada hadalku halkii ka socon waayeen hadaa doonayso waxa weeyaan saddex shay baa oo aasaasa mid weeyaan waa arin Soomaaliyana ay ka taagan tahay denial anaguna aanu kaga jiro defensive oo aanu saad ugu adagnahay oo ah waxa weeyaa dareenkayaga bulshadeeda dhibaatooyinka dhacay Soomaaliya Soomaaliyana kamay garaabin la hadda dawladdi kala dambeeyay annaguna waxaanu ka taaganay meel adag marka waa arin taabanaysa dareenka iyo caadifada bulshada laga mana jawaabin waa ta saddexaad ee waa talabaad baan leeyahay annaga dadka iyagu 97% bay ugu codeeyeen inay madax banaanaadaan marka constitution ka dhigayay inuu madax banaanaado marka waa qadiyad sharci ah oo na hortaagan
darafka kalena waxaan ogsoonahay qodobka afraad ma aqaan ee dhawna qodobku ahaa exactly lama hubo inuu constitution-ka qabiyada ee qolada Soomaaliyana uu leeyahay Soomaaliya waa muqaddaso wax way baalka leeyahay lagama wada hadli karo marka labada sharci iyo arinta qadiyada Soomaaliland ee ka taagan ee dareenka bulshada taabanaysa ayaa ah aasaas u ah saddexda qodob ee aan isleeyahay way taagan yihiin wadmaadsanta aad baad maasantay aad baad maasantay ee Suud maxaad ku dareysaa walaalo bismillaahir rahmaanir rahiim horta in wada hadalada siba u dhigayaan dadkii horta sida uu sheegay professorku 20 sanadood iyadoo Soomaaliland Soomaali la hadal ay Soomaaliland step soo qaaday in waxa sharciye nooga yaalay in meel Soomaali timaado aanan tagin sharciye baa la bedelay step baan soo qaadnay gacantaan soo fidinay laakiin anagu waxaan ku eedeynaa dadkii taa ka dambeeyay iyaga oo aan homework si fiican u sameyn oo milestones aan set gareynin la doonayo in la gaaro ilaa dadku markay wada hadlayaan ay 20 sano kala maqnaayeen waa inay jiraan framework ay ku shaqeeyaan si ay yiraahdaan taasiinu gaareynaa taa markaa halka la gaarin halka anagu qoladeedina matalaysay waxaan anagu qabnaa inay uun wada hadalkaasuun dhex carareen oo sababta ay u shaqeyn weydeena aan ahayn ay ahayd dowladdii Soomaaliya markaa ka jirtay inay Soomaaliland iyo Soomaaliya inta wada hadlaan mid ka mid ah dhaliyaan oo deedna meel la gaaro inaanay priority-goodaba ahayn priority-gu ahaa wixii aad u yara ogolaan kartaan Soomaaliland si ogolaada laakiin ka shaqeeya sidaa u dhisi lahayd federal system-ki priority-gi dawladdaasi waxa ahayd in dawlad goboleed dhisto ma aheyn in ay dhisto in heshiis ka keento Soomaaliland iyo Soomaaliya in meel gaaraan annagana kuwiina matalayay maysad garaynin points la gaaro oo yiraahdaan shirka markaynu galno waxa weynan ku heshiinaa ta kale se wixii lagu heshiiyay markhaatiye ma lahayn hawaalaydu soo siiyaba la yiri waxa laali wax markhaatiye iyo wax legally bind garaynaya Soomaaliya inay waxa ka noqoto ma jirin anagu waxaan qabnaa marka hadaan nahay shicibka dadkii dawladdi markaana matalashay wada hadalada furtay has done disservice to Somaliland oo dantii Soomaaliland si fiican ugamay dhugan ugamay sidaas ka keentay inaan imikana isjiid aan ku jiideeda aan ku jirno dadkayaguna ay hostage u noqdaan Soomaaliya oo aan iyadi waxba dhisin iyadi iswada haysato dowlad goboleedada dhistay aan la heshiis la ahayn oo waliba anagana doonaysa una lockdown sisladu nagaga xidnaato marka wada hadaladii bilaabmay oo aan si fiican u bilaabmin ayaa dafaqdaada ayna si fiican u bilaabmin ba keentay inay hadana jiitamaan imika ha anigu fikirkayga waxa weeyaan sababta aanay u shaqeyn wax weeyaan nobody was serious about heshiis dab ah oo wax ku ool leh oo labada dadba ama hal isu tago ama hal kala tagee in step wanaagsan ka mid ah dhalin kara in ay waayo dawladda markaa jirtay iyagaana ka jawaabi doona qaar ka mid ah way joogaan wada halkan imika laakiin seriously marka loo hadlo ka dhab ma aheyn in heshiis la gaaro Soomaaliland iyo Soomaali ama ay ku heshiiyaan ama ay ku kala tagaan aad baad maasantay professor Bulxan maxaad ku dareysaa intaas waxaan ku darayaa horta xaqiiqada kama hadlayno maanta sheekadu waxay taagan tahay Soomaaliyo na ictiraafta mooye wax ma noqonayno xaqiiqadu taama Soomaaliya military iyo awood iyo xirfad ay ku qaadatay mas'uuliyadda Soomaaliland horta ma jirto waa hadiyad la siiyey iyadoo dowlad ba dhisan ayaa Soomaaliya la siiyey yaa siiyey baa su'aashu taalla exactly mushkiladda Soomaali qayb qayb sigeegii late maxaan ku yidhaahaa 18th century wixii bilaabmay ee layna manipulate gareynayay unbay tanina tii ugu dambeysay tahay waa Maraykan iyo Ingiriiska iyo EU iyo unba hadiyad ku siiyey Soomaaliya Soomaaliya waxay xaqiiqadii ayadu haysatay maaha iyadoo dhisnayno fictional state jiro ayunba la yidhi idinka halkaas aad ku xidhantiin waa xaqiiqad maxaa maanta yaalla waxa la yidhi nin waalan baa la yidhi bal geelan kaxeeyo
meel heblaayege dariiqa intii ku sii siday ayaa fikradii ku soo dhacdayo awrka u horeeya ayuu ka u dambeeya faruurtii ugu xidha asuu iska dhex seexday ilaahow jiduu fur buu yidhi hadday isagii baa ku xidhay sidaasay sarkal u socdaan ilaahow jiduu fur buu haddana halkaa la jiifaa liidarskeennu ilaahow jiduu fur taana kumaba daraan iyagaa iska dhigaa inay yihiin kuwii xalhayo sarkalka un baynagu jiraa war xaqiiqadu waxa weeye run haddaynu ku hadlayno historical facts baa jiro waa laysku keen dilayaa innaga faruurihii laysku keen xidhay we have not found a solution wadahadalkan anigu waan joogay qayb baan ka joogay xirsiye dadkii iyo maxamed biix yoonis iyo dadkii ku jiray baa ahay ee inta oo dhan la socday anugkii jabuuti ee bilowga kala tagu ku soo baxay baan taagnaa waan joogay soomaalilan waxay la timi war turkii nama dhaqi karto turki uun ku xidhnaada ee adduunyadii kale aynu ka qayb gelinabaa hadalku ahaa laba waxyaabihii horeynu ku heshiinay taa air spacekana ahaatee waa jabiseene wax dee la isku hallayn karo la kaalaya maxaa dhacday xirsisdaa uu taabtay horta intii ka horreysay shirarka iyo wadahadallada soomaalilan qaar ka socda oo xamar ka yimi kumay u jirin heshiis baa yaallay hadalkaa markii jabuuti la yidhi maxaanku idhaahaa go-aankaa weliba si adag baa loo hadlo anigu waxba ku dheeran maayo taasoo iska aflagaadana ahayd markii waxaan socdeen aakhirkii waxaa la isugu yimi istanbul oo waxaa lagu ballamay istanbul in la yimaado marka maxay samaysay soomaaliya waxay samaysay si loo joojiyo doodaas ayaa qaar soomaalila ruulkii horee jiray baa la jabiyey waxaa la keenay saddex qof oo soomaalilan ka socda ayaa la keenay soomaalilan markaa maxay samaysay tiimkii soomaalilan waan joogo de maxamed iyo xirsiyo waa wada joogeen waxaa la yidhi de ma hadlayno ruulkii baa jabiseen ujeeddaa jirta aad u jabiseene dee ilaa aynu sidii hore wadahadalla u wadno mooye ma gelayno halkiibaa hadalkii ku joogsaday funny thing anagu hargeysa markaanu ku noqonay ma waxaad aragtay wadahadallo socdo oo dadku ku farxaan markay burbureen somalilan airportkii markii aanu ka degnay waa kaa maxamed xirsi waa jooga qaabilaadda somalilanna lagu siiyey waxaad moodaa inaad xuriyaddii baanu helay bagaa diideen waayo haddii aanay diidin delegationkaas haddaan u diidin xukuumadda qudheedu khatar bay ku geli lahayd waayo quudhsi baa yimi waxa yimi wadahadal baanu galay waxbaan isku hallaynay sidiiba haddana nalagu diiday marka anugu dhakhaatiir egyptian aho aan wada shaqaynaynayba dariiqaa la soo maro ee ambassador iyo halkaa ayay ku leeyihin international hospital what happen maxaa dhacay dee dagaalkiibaa burburay hadalkiibaa burburay ya it doesn't make sense soo maadka laakiin dadka it made sense waxaan ka wadaa erow sarkal baynu ku jiraa anigu waxa u dan soomaaliya somalilanna u dan sarkalkaa sidii aynuuga bixi lahayn ee dadkeenna aynuuga saari lahayn ayaa muhiima anigu waxaan qabaa oo kale siyaasiyiintoo keliya ee xilka haya kuwa xilka haya uun haddii loo daayo sheekada mid waliba intiisaasu ku adkaysanaya odhanayaa haddii aad samayso marka waxaan u socdaa madashan oo kale iyo intellectualska iyo inay maskaxda furaanoo sidii sarkalkaagii awrtu ku jirto ilaahu jidii fur ma soconayso oo keliye waa inaynu inana ka shaqaynaa baan qabaa rofesoorka waxaan weydiinayaa weliba aniga waqtiga ku yaraynaya laba arrimood inuu eego uu xirsi ka dhawaajiyey mid waxa weeye referendumkii somalilan laga qaaday midda kalena waxa weye constitutionka ku meelgaadhka ee soomaaliya labadaas arrimood sidee u saameynayaan wadahadalada somalilan iyo soomaaliya waqtigana adigu waa mahadsan tahay runtii arrin muhiimaha jirta oo ah haddaan rabno inaan horay u durjirno dibaydka ama dooda inaan horay xoogaa u dhiixno
waana xogaa ku dhiran karno mararka qaar waxyaalo aan xogaa ilaalin jirnay. Runtiina waxa meeshaan soo gaarsay waxa waaye inaanan awoodin inaan mararka qaar waxa controversialka ah ama xogaa loo arko inaan xogaa dib uga degno. Annagaan xataa akadeemiyada ku jirnoon siyaasadda inin arrinkan markay timaado ni waa sensitive, wax laga yaabaa inay dadku si uga damqadaan iska daa ayaa jiri jirtay intii muddo ah, taasina waxba ma xallin. Arrinkii mushkiladiisii weli way taallaa. Arrinka Mustafa Haddaati sheegay, horto Soomaalidu markii gumaysigu qabsaday xorriyad iyo midnimay doonteen meel kastay joogaanba, markaad aragto documentskii iyo himilooyinkii ahdaaftii xilligaa jirtay labadaa qodobay ahaayeen: waxaan rabnaa xorriyad, waxaan rabnaa midnimo. waxaa ka dhashay Somali state-kii Somali Republic la dhihi jiray. Somali state-kii Somali Republic la dhihi jiray labada gobol ee isku timid kaliya uma dhalan. We have to understand this. Labada gobol uma dhalan, wuxuu u dhashay Soomaalida. Citizenship law-ga oo ay sameysteen markaas markaa eegtana waa ku caddahay. Qodobadiisi dastuuriga ahaana waa ku caddahay. Wixii dumiyeyna waaba sidaas. Marka annaga waxaan we have one state oo labadii xorta qaadatay ka koobnaa oo meesha noo taalla, tii baa naga duntay. Dhib weynaan kala gaaray, waa run koonfur ama koonfuri aan dhihin, the central government of Somalia kama garaabin wixii dhacay, mararka qaarna uma garaabin xataa wixii horumar oo jira. Waxaasoo dhan waa run, laakiin waxaa jira oo xaqaa'iqa in ayada keliya aan hayno. Anu waxaan aaminsanahay Soomaaliland madaxdeedii inay khalad sameeyeen, khaladka ay sameeyeen uu ahaa inay kaliim gareeyaan sovereignty-ga ayaa uga sahlanayd markaa cid ku haysatayba ma jirine inay yiraahdaan waa ka tagnay. Haddii markaa fakar bisil iyo wax rasmiya oo jira ay jiraan, taasaa uga sahlanayd. Magaalo madaxdu waa argaysa cigaal mid koonfurta uu ka soo qabtay waa dhihi karay waxaad ii tahay maaragti vice president and so on. We could debate on that. Haddana international community-gu 30 sano kadib waxay noo sheegaysaa an xaqiiqadana ay tahay sovereignty. Hadday Soomaali wixii republic la dhihi jiray xabadaasaad haysataan ku dhex shaqeeya ayada had saasaan loo sheegaya. Marka inaan sidaas annaga saan uga shaqaysiin lahayn, ma super structure aan ka dhignaa, ma confederal aan ka dhignaa, ma hab kale aan ka dhignaa, ma xataa haddaan kala baxayno waxaan u kala baxnaa sidii nidaamka caadiga loogu kala bixi jiray oo waxaana yiraahdaan unilateral declaration ma soconayse in xataa la sameeyo maxaan ku yiraa referendumka. Hadda uu weydiiyey Cabdixakiin referendumkaas dabcan hadii noocaasoo kale u dhacay waa in Soomaalidu Soomaaliyada xamar maaha yacni inay iyadu gasho maaha, laakiin inay marka wadahadal arrintaa ka yimid ay ku timaado South Sudan iyo Eritrea saasay ku dhacday, adduunyaduna saasay hadda u dhaqantaa. Marka waxaan rabnaa inaan isla garanno aanu kulley dhowr jeerna hore waanu iri hadda koor dood Maxamed Cabdullaahi Cumar oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa iyo Cabdisamad Tari aan la galnay, waxaan isleeyahay hal ayay u dhammaanaysaa: annagu haddaan nahay Soomaaliya, dowlad ma dhisi karno oo xamar keliya kama dhisi karno. Taariikhda 30 sano oo lasoo dhaafayna Soomaaliland oo maqan, dastuurna ma samayn karno, electionna ma samayn karno, waxba ma samayn karno, ciidanna ma samayn. Xaqiiqada marka loo hadlayo, dowladdeenna xamarna malaha saas inay u fahamsan tahay ama ku baraarugsan tahay ma ogi, laakiin lisaan xaalkeeda kama muuqato. Soomaaliland intay iska tagto inay caalamka annaga waa baxnay oo dowlad xor ahaan nahay dee lagama soo yeelin 30 sanaysaa ku socotay. Mar waxaan eri oo weliba reer Muqdisho qaar badan ay kula dagaalameen, maybe this state-ka aan haysano aan Hargeysa ka soo dhisno haddii loo baahdo ama aan meel kale ka soo dhisno, laakiin this is tanan haysanaa. State la'aanteedna lama noolaan karo. Oo maanta waxa waa dhalinyarada meel kasta joogtay adduunyada, yacni adduunyadii kugu qasbaysa inaad state haysato. Marka waxaan isleeyahay yacni arrinta ayada ah in dhaqanka xamar yaalla iyo dhaqanka Hargeysa yaalla ee madaxdu uu isbedelo. Anigu Mustafa siduu sheegayana waa qabaayo xorriyaddii iyo midnimadii himilada u ahayd ummadda Soomaaliyeed,
weli waxaan qabaa inay wax sax ah oo fiican yihiin hadii elite-kii siyaasadu ka shaqeysiin waayeen dee kuwana la rabaa inay ka shaqeysiyaan that's all aad baad mahadsantahay waxaan siinayaa hadda waxaan furayaa gurigu inuu isaguna su'aalo iyo wixii comment iyo tusaale uu bixiyo dhowr gacmood baan arkayaa xagga gacan baan siin xaggana gacan baan siinayaa xaggana gacan markaasaan ku soo noqonayaa marka hore waxaan siinayaa professor wasiirka waxbarashada soomaaliya بسم الله الرحمن الرحيم panel ku ma had celinaya heritage waa u ma had celinaya madaxweynaha dalka Djibouti fursadan qaaliga na siiyay madaxweynaha dalka Djibouti fursadan na siiyay sidoo weligiis ma noo siin jiray iyo xukuumadda hiil walaal Djibouti iyadana waa u mahadcelinaya arintan topican runtii waa topic aad u wanaagsan panelka taariikhda wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay naga soo bilaabeen midkii London iyo muxuu ahaa Turkiga iyo waxa hadda socdo ay ku soo gabagabeen laakiin taariikhdu intaas waa ka dheertahay san ka warqabo wada hadalladu ugu qiimaha badnaa ee abid ka dhaca Soomaaliland iyo dalka Soomaaliya inta aad sheegteen buu kuma jirin ragga dalkan fadhiya ayaa hawshaas runtii gacanta la galay ajnabina ma dhex fadhin iyagoo magaca labada system ee markaas jira ku hadlayo ayay wada hadleen wax ku oolanay ku heshiyeen wixii ay ku heshiyeen wixii ugu qiimaha badnaa waa in la wada hadlo oo fagaara lagu hadlo waa midda hadda laga dhawaajiyo liiray systemkii aan bedelnay systemkaas laga bedelay Soomaaliland attitude-koodi iyo siday wax u dhaqi jireen kuma imaanin garasho keligood unilateral ka timid waxay ku timid wada hadal waxaa lagu heshiiyey in aan meesha doontaan la aade fagaaro aan ku wada hadalno marka aan wada hadlaynay xubnaha Soomaaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan si qarsoodi nolol shiraay wixii keenay in sharciga Soomaaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas inaan la dhuumaaleysano inaan danaheena ka hadalno aad ay sharaf u lahaayeen inay qodobka bedeleen nidaam wax ku oolan u bedeleen aniga waxay la tahay wixii ka dambeeyay taas waxaa khaldanaa formatka waxaan ku sii siqeynay nidaamkii Burundi ee inta dunyadu ay Nelson Mandela u magacaawday intuu soo imaan bay heshiiyeenba weliba iyadoon cidna ogeyn xataa inay wada hadlayeen marka waxaan fagaaraha la tagay la politicize garaynaayo oo kan oo xagga laga dhacayo Ingiriiska iyo kala dooranayna Turki iyo waxa waa wax siyaasadeysan eed heshiis iyo wada hadal qalbiga ah maahin midka qalbiga waa markaas kaliya midka dhacay wax badan oo wanaagsanna wuu sameeyey meel wanaagsanna uu socday cilladda uu yeesho waxay ahayd kaliya qoladeena xamar oo aan stable ahayn xukuumaddu waxaa samaysay waxaa hal sano oo weliba waqti laga cunay haysato oo aan maalin ku kordhayn marka anigu waxaan qabaa tala ahaan wax la isla weyn maayo haddaan reference ka dhigto wada hadalkaas wanaagsanaa ee markaas dhacay wax la isla weynaa ma jiro laakiin waxaa mushkil ka dhacday innagii iskuma dhuun duleelno qodobka xubnaha wada hadlaayo Soomaaliland hadday rabaan in Soomaaliya dadka ka imaanayo dad waqooyi ka soo jeeda aysan ku jirin haddayna isxil saaraan oo
platform ay kula hadlaan dadka sameeyaan way laakiin dadka inay yiraadaan unionka raadinayo inay ra'yigooda ku cambaareen ay isolate gareeyaan rabaan marka dad kale la sheekaystaan waa bad strategy marka either inay sameeyaan fagaaro yacni dadkii aaminsan yihiin inay waqooyi yihiin mataqaanaa unionist yihiin fagaaro ay kula hadlaan waa inay facilitate gareeyaan ilaa iyaga dowlad sheeganahay ama inay ogolaadaan iyagoo qayb ka ah Soomaali weyn oo union raadinaya inay hor fariistaan laakiin taa yeeli maayo anaa dictate gareynaa qofka ila fariisanaya ogoo waa laga fiican yahay comments kaasan bixin lahaa runtii wax badan oo hadal waa ugu jira arrinta citizenshipka waa very important qofaa ka dhawaajiyey maraan wasaaradda arrimaha gudaha joogay sharciga citizenshipka aan waxaynan ka bedelna rabnay aan consultation sameynay siyaasiinta reer waqooyi ee Soomaaliland ee qaarkood oo aan consultation la sameynay waxay ku doodeen oo yacni mowqifkooda ahaa war noocii hore aan naga bedelin Soomaalidu isku hayay Djibouti aan nimid consultation aan ka sameynay wartaa naga bedelin waliba siyaasiin waaweyn Ethiopian tagnay wartaaha naga bedelin Kenyan tagnay taaha naga bedelin marka inaan buddig Soomaaliya u tahay Soomaalidan dadka af Soomaaliga ku hadlo waxa cadeynayay markaan diyaarinaynay ka markaan waxaan qabaa hadaan meel uu laga bilaabay horta bal markii hore inta ajnabiga meel iska dhigno aan helna qaab aan bal horta aan hadda qarsoodidii baan u noqonay inaan qaab aan anaga toos ayadoo nala dhex fadhin aan toos u wada hadalno ama si aad bad maasinta wasiir waxaan siinayaa markii hore wasiirka dastuurka kadibna waxaan siinayaa Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka mid ah gudida hadii bal inoo ifin karo gudidu sidee u shaqeynaysaa iyo waxa uu socday ilaa hadda ay wax u dhaqaaqeen ay golaha uu golaha la wadaagi karo kadibna dadka kale ayaan siin doonaa marka hore wasiirka ku bilaabay bismillaahir rahmaan rahiim marka uu horeysa malimaqla waxaan mahadcelinayaa madaxweynaha dalka Djibouti oo halkan inoogu suurtagelay dawladdiisa inaynu inagoo Soomaaliya halkan ku wada faqno iyo macadka heritage oo hawshan soo abaabulay dabcan inaynu halkan ku niyadsanahay waxay tusaysaa Soomaalida in wax badan ay ka dhaxeeyaan oo aynu halkan ku sheekaysanayno waxaan kaloo soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta kala duwan oo madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ka mid yahay saaxiibkay Mustafa iyo mas-uuliyiinta ka socda Soomaaliland iyana waan soo dhaweynayaa waxaan ka amba qaadayaa halkii uu doktorku dhigay doktor Bulxan oo khubarada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah awr buu yiri oo nin intuu ku xiriiriyay kii u dambeeyay ayaa arrimihii negotiationku ay noqdeen oo way maareysanayaan buu yiri horta tiida halkan ayba ka muuqataa halkan aynu fadhino waxaa la soo fadhiisiyay afar qof oo Soomaaliland ka socda iyo wadaad koonfurka yimid oo markay dhameeyaan uu tahliilinaya waawrki uu doktorku inoo sheegay bal halkan aanu ka soo arkayna isagu dhexda ku jiraa waxaan aaminsanahay mowduuc aynu ka hadlayna horta anigu wasiirka dastuur ahaan uun idin la hadli maayo waxaan idin la hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed waxaan idin la hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanka Soomaaliland oo arrinta aynu ka hadlayna waa arrin ino wada taabanaysa waxaan laga hadlayaa xal u helidda mushkiladda Soomaali haysata barkeed xaggayaga markaanu ka soo eegno arrin la dhaylsan kara ma in waxaan leeyahay qoloyinka Soomaaliland ka yimi inna inta qoloyinka iyaga dhankan jooga wada xajoodku ama xilligii goodaxyaha soo bilaabman iyo madaxweyne Sheikh Sharif ama haatan guddi hal la aasaasay uu inagala joodo professorku ah muddo waa socdeen wayna socon doonaan in muddo ah waayo arrinta laga wada xajoonaya laga wada hadlaya arrin basiida maaha mararka qaarkood waxa ku soo baxaysa dhanka koonfurta markaad eegto in la dhayalsanayaba
qolooyinka Soomaaliland sida ay arinta u dhigeen arintu uma furuda oo inay dictation iyo qofkaasi iman maayo iyo waxyaabaha hoose ku meereystaan maahe waxay ahayd inay qadiyado iyo mabaadi keenan miiska haddii aan bal hogatu saleeyo waxyaabaha aan aaminsanahay in loo baahan inay isbeddel ku dhaco si awrkii u horeeyay awrka dambe looga furo Soomaaliland gudaheeda waxaa looga baahan yahay in uu ka yimaado isbeddel koonfur iyo muqdishona waxaa looga baahan yahay inuu isbeddel ku dhaco balanta koonfurta ku horeeyay dowladan hadda anigu aan qayb ka ahay iyo kuwii ka horeeyayba waxay ku dhalinayeen xaalado adag xataa dimuqraadiyaddii oo hana qaaday oo 1% 1 vote weli ma hana qaadin waxa madaxda qaranka u sarreysa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo annagaba iyo xildhibaanadaba lagu doortaa hanaan qabaliya oo lagu ansixiya xisbiyana ma jiraan halkee baa awood u leh inay u cadgoyso Soomaaliland ama wuxuu ogolaato doorka muxuu yahay baarlamaanku doorka xukuumadu muxuu yahay doorka madaxweynuhu muxuu yahay waad ogtihiin duruufaha iyo xaaladda dowladan lagu soo yagleelay marka halkan naftarkeeda position cadcad oo baniyaala waa in laga helo dowladda Soomaaliyeed si ay ula xajuto Soomaaliland Soomaaliland naftarkeeda waxaa loo baahan yahay in laba ilaa haddii kale wada hadalba inay soo raadiyaan mahe laba aragtiyood oo la isbarbar dhigi karo inay ka jirto ayaa loo baahan yahay waa haddii aynu rabno inaynu ka midha dhalinno wada hadalladu jiitama oo 10 sano iyo 20 sano sii socda waxay ka turjumayaan in 400,000 oo da'yara oo ku nool Soomaaliland ay naftooda biima u geliyaan badaha waa meesha loogu badan yahay xagga markay noqoto migrationka malaha markii nabaddii iyo waxbarashadii iyo wixii kale uu dawladdu ay sugtay rabbina uu garab galay dadkii nolol bay raadinayaan dhaqanka Soomaali dhaqan iskuma haysato diin iskuma haysato colaad kalena ma dhex taalle waxa dhex yaalla awoodda dawladda sideeba loo organize gareynaya oo loo wadaagaya anigoo ah anoo ka soo jeeda Soomaaliland joogana mas-uulna ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay Soomaaliland oo isku dhan oo isku dheelitiran oo isku afkaara in lagu soo dabaalo xayndaabka qarannimada Soomaaliyeed oo iyagu aanay u soo guurin ama loo guurayna wax lagu wada wadaagayo position cadcad oo power sharing ay la yimaadaan bil masalan federalismka hadda aanu ku shaqeynaa ma aha wax ka jawaabaya rabitaanka Soomaaliland afkaaraha ugu wanaagsan yani fikr option noqon kara loo baahan in laga fikiro waxa weeye alternative models of power sharing la iman kara intaas aan rabay markaa labada dhinac inaan la wadaago dabcan jawaabaha hadda aad na siinaysan waa kuwa ku dhisan ama anagu baan idin siinaynaa political correctness oo dadkii baa naga dambeeyay inta halkaa laga fikirin in xal sare loo gaaro way arag tahay danta inagu qasbi doonta inaynu wax isla meel dhigno Soomaaliland qodob kalaan ku darayaa haddii baryaha qaar culimada adduunka wax ka qortaa ay u taqaanay Africa's best kept secret ama the oasis of democracy baryahan dambe xaaladeedu ma qumana marka anigu maadaama deegaanka aan ka soo jeedo waxaan jeclaan lahaa iyada naftarkeedu intay dib isugu noqoto in haddii ay rabto inay model hadda uma hubo inay comforto Soomaaliland model ka dhiganayso waa anagana hadda 1% 1 vote u kacayna in Soomaaliland is delayed democracy oo wiilkii 2000 dhashay ama gabadhii oo maanta codeyn lahayd uu odaygii guurtiray markaa jooga wali fadhiyo ama aqalka hoose I don't believe Soomaali inay Soomaaliland model ka dhiganayso haddii beriyaha qaar la idin ma jeerin jiray ilaa dadka Soomaalidu way isku dhaqane inaad dib u soo yeegleeshaan oo aad halgan cusub bilowdaan bay dantu idin ku kalifaysaa aad baan maasantay waa maasant intaan dad kale u galin panelka ayaan siinayaa bal inay iyaguna hadal ka yiraahdaan su'aalaha haday ka soo dad u aragteen haddii comment u aragteen waxaan ku horeysiinayaa su'aal bismillaahir rahmaanir rahiim horta mid aan isla garano Soomaaliland marnaba ma oran perfect baanahay oo de waxaanay dimuqraadiyadda ayaan caalamka u sidaa ma oran
لكن إن هنانك يصير أسعة ينبض تالا يصير لوكال الدمبيو ولا لفرنت هذا رنت هذا كوشيغو سوما لي شركة ونوتجينا إن ريالة تجنا وحوي whether you are unionist أما قف دوني إن سومالا كلاسون نقطة يونيون كي سوماليا جيبين أسعنا إمك وحلاجة هلا يا سومالا ما هسيدي هري een muxuu hayay dimuqraadiyadda ku faan jirtay oo imika 20 sano ay fadhida taas tahay waxaan anagu aan tahay inaanu bedelno kana shaqeyno waa mid noo gaar ah taas that's our internal affairs laakiin samarkay noqoto sidee baynu halkan anaguna aanu taaganahay ee ah inaanu Soomaaliland goonisu taageeda raali ka nahay laakiin tiisi aanu ictiraaf helin in Soomaaliyana wax laali wax taageeroon siin karnaana aan jirin positionka inaan ka dhaqaaqno idinkuna Soomaaliya ay ka dhaqaaqdan positionka ah dil qarax iyo dhibaatooyin taagan in dawlad on paper ah oo aan sida ay wasiirkiini sheegtay Khadija aan tagi kareynin afgooy oo aan tagi kareyn bakaaraha xasad taa uga gudbi lahaydeen annaguna halka aan joogno uga gudbi lahayn haya xal loo baahan yahay waynu ogaanay xilli in inta 30 ka sanadood in dhibaatada taala waa mid anaga nagu kooban maaha idinkana dhibaato inta haystaan anaga mid baan haysta waa run dhalinyaro aan soo baxda jaamacada ka soo baxda mustaqbal bay rabaan shaqooyin bay rabaan laakiin haddaad sleedahay meesha soo higsanayaan waa Muqdisho think again I don't think so marka in waxaan u sheegayaa marka don't say Soomaaliland nooma dictate garan karto dadka ka soo qayb galaya wada hadalada wanima dadkan sahaysana ma aha waxa internal affairs kaga ah oo ah kuwa doonaya in xamar ku jiraan iyo kuwa aan doonaynin ma aha sheekadu halka ma taagna waxa sheekadu taagantay waxba inaga burburay anaguna effectki aan dareensanahay idinkuna aad dareensantihiin sidee baynu halka uga dhaqaaqnaa waxa keeni kara oo kaliya wax weeyaan aniga walaalkay in carmiye oo xamar shaqo ka helay inta soo hor fadhiisiso ha oran waxa heshiis banka gelinaa ha oran waxa loo baahan yahay waxa weeyaan dawlad ba waxaan burburisay dadka dawladdaas aan laga tirsanayo dhibaato laga tirsanayo waa dawladdii Soomaaliya ka dhisnayd marka in ha isoo dhex raacin walaalkay in waxaan u baahanahay dad go'aan gaari kara wax goyn kara oo deena aan la garno heshiis professor bluhan way waa soo gaabinaya in ilaahu jidufur ilaahu jidufur halkii aan taaganay kowdi in of course wasiirku hadii uu Soomaaliland u dhashay iyo hadii uu imikana maanta de wasiir ba ka yahay mas'uul ka yahay de waxba dhibaato ma jirto de maxaan ku raas ku dadun baynu either way opinion ku furin qofku meesha uu raacayo wuxuu qabsanayo taa isku ma xukumi karo marka runtii waliba wasiirkii dastuurka mar hadduu unity la socdo horta waxaan oran lahaa unity ka keen xamar oo Soomaaliya ka keen marka u horeysa as a principle haddii aad raacayso runta unityga ka dhalaaliyo marka anaga noo kaali laakiin hadduu ka dhalaalin xamar ba inadanagana tidhaaho ana ha ii dictate garayninaya ha ii samaynina deedar xaq maaho dowlad xukuumad baa jirta professor wasiir dastuurka tahay xukuumaddu ciddii eegmato oo ay tidhaa waa noo hadlayaan de xaq bay u leeyihin soomaad garan laakiin waxaan kuu sheegayaa runta marka aynaan ka tegin marka aynu isku lisayno aynu isku xumaynayno ayaa dad walaalaa la iska horkeena marka arrinka aniga kuu sheegay taariikhda intii wadahadaladu socdeen maaha tii wasiirku sheegaya ka horreysay uu dee sheegayo la wadahadalku waa run wuu socday laakiin tan official ayaan sheegaya intii uu socday ruul baa jiray inaan Soomaaliland dad ka socdaa aanay Soomaaliland la doodin Istanbul baa ugu horreysay markii la keenay oo shan baa la keenay marka shan Soomaaliland ka socda marka wax la xumaynayo
sidii kal horeba dhacday marka doodu ay socotay la isku horkeenay la isku dhufanayo ma wanaagsanaan waxaan oran lahaa mustaqbalka hadii la doonayoba in Somaliland different opinions ka la eego kuwa unitiga socdaha loo sameeyo forum laakiin isku dhufa iyagu uun school is other waxba ma keenayso wanaag ma keenayso marka horta taasi waa mid the last point waxa weeye war way noo wada dan inaynu xal helna aniga waxay ila tahay yeynaan isku celcelin nunuun intii hore kolba dhici jirtay formulas cusub aynu doono aynu marxal wada raadin way Cabdirashiid baa rabay inuu hadal yar yiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu horta Soomaaliland maalmahan ana amuurad ku ah oo waana iska diga deganahay banalka saana u dhisan gareeyey oo aad badan baan iga soo gashay oo tiimka kale oo Soomaaliland kasoo jeeday saalax hadda rag badan bay isgaleen aniga ismaa waa ka dhuuntay waa ka dhuuntay inuu ku maamahay aniga waaye laakiin ilaa xalay waa lihaystay waxa la yidhnimayo niyo nimankaan hadda meesha u salaxday iyo gabadhaan aniga faraajin miyaan xal u dhin lagu hayay aniga barka nooyo horta aan fakarayna aydin sheeg boorkayga iyo heritage team kan waxay dhahayaan san fair ma ahan doctor afiran khasab meesha ku gali waxa ay barta ninkan oo phd haysto mowduuca gaalay hawsha ha galo aniga barka sababta u sameeyay aydin sheega ugu insist gareeyay against my board sababtan san ugu dhigay dhisaa ugu dhisan gareenay oo actually I used my veto power the only veto power I had I said it will be like this waxa waa nooyo horta walaalyaal oo meel fog aan ka nimid madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo nagu daalay iyo reer Jabuuti oo nagu daalayna martiba u nahay adduunkiyo dhan waa la fiirsanaya meeshaan maanta hadda uu nuu walaalkeen baa hadalka badsanaya ma ahan go'aamow oo ugu dambeeya kasoo saari mayno this produces a confidence building iyo iskalsooni dhisid in a way wasiiradii Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliland baa doodaya aniga filimadaasan qaadanaya halkaana fastagay discussion baa ii socda aniga marka baasha beerka aan laga rarin nimanka amerika hore maalinta shirki koowaad aan nimid inay soo fariisaan bay diideen raggii meesha ka yimid haddana waa la soo waxa la niyo shirki goorma weeye laba saddex afar shino shiro kala dhacaya waa la isfahmayaa ajaanibta la iska saaraya marka gar cadaa uma baahnin adduunkaana daawanaya Jabuuti baa dhex fadhina annaga muddo dheer sad bursanaynay hadda si doctor buuxa dhahayay shaabadii ma haysanaa awooddii dowladnimo haysanaa diyaaradii kacaysa iyo xoolihii la dhoofinayo waan gaari karnaa walaalaheen inayna hor fariistaan oo cabaarna xukumaan oo cod ka yeeshaan mikrofoonka haysaan hal la yeelo dibkan hadal ka daayo maasinteen okay waad maasintahay waxaad u dhiibtaa waan idin siinayaa aqalku hayga raali noqdo professor Cabdiraxmaan baan siinayaa because su'aalaha aad iweydiinaysaan may markii hore aan sheegay waxaan ila Cabdiraxmaan baan siinayaa markii ku xigta may kadibna Aasha sababtan Cabdiraxmaan u siinayay waxay wax laga yaaba waxyaabo badan oo inuu inoo ifiyo professor yaa may waxaan rabaa ay ka hadlo bismillaahir rahmaanir rahiim laba kelimo aan sheegay horta markuu ugu horeeyay runtii aniga aad ugu faraxsan doodahaas ay u dhacayaan oo aadna raali ka ah say u dhacayaan waxa la rabaa horta inaan ogaano doodahu inay fiican yihiin maxaa waha aniga hadda ra'yigayga ma sheegayo commentina ma bixinayo maxaa yar aniga waxaan kamid ahay gudiga dawladda federaalka Soomaaliya u magacowday wada hadalka dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland wada hadalkii ayaa gudigaas aan kamid ahay marka waxaa laga yaabaa waxyaabo aadan ogeyn inaad ii sheegto macluumaad inaan idin la wadaago ayaa ila tahay qodobka ugu muhiimsan aniga hadda layga sugayo oo raad heritage ay yiraahdeen adiga hadalkaas baa laga rabaa waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta markii ugu horeysa aniga waxaan ka mid ahaa hawshan ka dhaxgalay intaan laga hadlaynin carta markaan bil joognay shirka aqoonyahanada markaan ka bilownay ayaan ka hadalnay su'aasha ah warsadaaba arintan loo xaliya meel ma aysan tagnin laakiin aniga shakhsiyan waxaan kama aanan tagin arintaas waan daba socday laakiin waxaan si rasmi ah arintan u bilownay marka haddana shirka aqoonyahanada oo aan isugu tagnay Turkiga isugu tagnay waxaa halkan jooga professor Bulxan iyo professor Kusow oo aqoonyahanadii shirka aan isugu tagnay ah ee arintan aan ku galna dhahnay si aqooneed aqoonyahanada Soomaaliyeed annagu ka ah
oon koonfur iyo waqooyi imaalna kala ahayn dad Soomaaliyeed oo aqoonyahanna ah waxaan madax ka dhigaynaa professor Bulxan aan madax noo ahaa waxaan shireynay muddo ma taqaanaas sanad ku dhawaad aan shireynay waxaan ka hadlaynaa sidee baa mushkilada loo xalliyaan ka hadlaynaa waxyaabaha ugu weyn aan ka faa'iidnay shirkaas waxaa waayay inkasta oo markaas uu dabo uu istaagay waxaan ka faa'iidnay qodobka koobaad inaan laba tiim hal la sameeyo fikirka aan ka keenay marka laba tiim oo tiimna ay ka soo jeedaan muxuu waa Soomaaliland tiim dawladda federaalka ay ka soo jeedaan oo aqoonyahanno ila tamar ruux ayaan gaarnay in lagu shiro ayaan gaarnay arinta laakiin ma sii soconin markii arinta ma kamid la joogay ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ugu dambeystay waxay ku qanacday fikirka ahay in gudiyo farsamo la sameeyo in fiican tahay oo laga soo raro arinta la joogtooyo wada hadalka oo wada hadalku ay isku xirnaan madax ma waqtigaas joogta kaliya ay isku xirmaanin oo marka madaxaas oo tagto shirka uu istaago oo shirka uu hakado in la keeno farsamo adduunka ku wada hadasho si farsamadaas farsamo la mid ah in laba gudiyo marka farsamo la sameeyo segbermana secretariatna loo sameeyo wada hadalkana la joogteeyo sidaas ayaan mataqaanaa ayaa qorshihii fikirkii ee aan wadnay runtii ka dhashay tiiba marka waxaan bilownay marka in lagu shaqeeyo dawladda federaalka waxay magacowday gudi ay magacowday ee maxuu ahaa ilaa hadda waxa ku kooban yahay lix ruux iyo waxa ku kooban yahay secretariat iyo la taliye maga sideedaas ruux annaku waxaan wada shaqeeyayna muddo saddex bilood oo shaqeynaynay oo aan arinta darsaynay oo macluumaad ururinaynay oo aan la kulmaynay xoogaa kala duwan iyo qaar kala duwan san dadka ugu baraarujinno baahida loo qabo iyo approachka la galay arinta la galay waxaan kaloon sugeynaa oo kala tood oo hoosta iska ogeyn oo wili aan soo gaarin in gudi dhinaca kale laga sameeyo oo Soomaaliland gudi ay soo sameeyso oo labadaas gudi marka ay wada hawl galaan waxa kale tood oo la isla ogaa in barbana secretary la sameeyo waxa kale oo la sugaayaa mataqaana dawladdu maxuu ahaa sponsor gareeyo arintan la shaqeeyo oo gacan naga siiya haddii dhaxdayna ka heshiin weyn nulcala wax dhacaan noqdaan facilitators noqdaan isla markaas mediators noqon kara inaan dana ka heshiino saddexdaas horta arin ayay halkaas ayay hadda joogtaa ma isan dhamaystirmin laakiin directionkii aad ka fakaraysaan oo wasiir la kulmaa laba maalmood ee hotel kula kulmaa kala tagaya iyo madaxweyne la kulmaa salaamaya kaliya arrin ku eg arrintu way soo dhaaftay arrintu waxa waaye si joogto ah oo mashaakilka caalamka khilaafka kayno kala ah marka uu dhaco sidee loo xaliyaa jidkeeda in la marsiiyo framework loo sameeyo mabaadi' aasaas loo dhigo aysan kala gudi wada hadalku talaabo loo qaado wada hadalkuna uu noqdo Soomaali hadaan Soomaali sahm weysana ay noqdaan dad mediators ay noo soo baxaan hadii mediators wax lagu heshiiyana caalamku markhaati oo ka noqdo heshiiska la galaayo oo ay noqoto arin aysan noqonin kaliya waa laga baxay reeb la ka baxay dhinaca la isku aadeynin horta process waa intaasa process siyaasi ku maxaa ku xiran ma noqonaayo waxa la rabaa people to people inuu arinta noqoto wada hadalka Soomaali qadiyadeeda in la xaliyo dadka Soomaali iskale nima siyaasiyo hor marayimiday tagaaya soo noqonayna iska maalaha saas ayaan ku tala galnay waa maasantii wasalamu calaykum raxmatullaahi aad maasantahay waxaan siinayaa caasha dhinacaas waxaan siinayaa wasiir bixi waan siin doonaa dhalinyarada please waxaan idinka codsanayaa arrimihii laga hadlay arrimahan ahayn laga hadlo kadib waxaan siinayaa xaggaas dambe koodhka buluuga leh and then koodhka madowgaas dhinaca waan soo noqonayaa idinku raali yahay haye bismillaahi raxmaani raxiim hal daqiiqo ku soo koobo pointiga in la ibadiyo okay way so waa codsanaya waa codsi way aan horta waa mahadsan tihiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa hay'adda kaalinta Soomaalida ee nabadda geeska Afrika aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa nabadda geeska Afrika ka hadalkeedu muddo badan bay afka laga hadlayay ahayd laakiin in la isku keeno dadkii muhiimadda lahaa oo geeska Afrika oo aqoonyahanka ahaa in la isku keeno aad baan idin kaga hambalyeynayaa meeshaan waxaan ka hadlaynaa waxaan rabaa hadaan kolay anigu khaldanahay laba dowladood oo hadlaysa manihin waxaan ahay intellectualiski dadkii ra'yigooda iyo talooyinka ayagu ay soo jeediyaan ay rasmiga ahayd oo la qaadan lahaa yaan nala ka geyn yaan dibna loo celin taas waa idinka codsanaya arinta kale oo rabaa inaan ka hadlo waxa weeye oo maanta farxad ii tahay dad aanan arag laakiin magacooda aan maqlahay xirsi maanta ka hor ma arag xirsi inaan ku arko waa kugu faraxsanahay waxaan rabaa annaga meeshaan history baa la soo maray
dadka qofba wax buu sheegay wixii dawladdu ay qabatay oo laba dawladood hadda inay waxoodu hoos ahaado oon dadku ogaan waa xaq weeye aan laga ogaan. Waxaan anigu dib idinkugu celinayaa shirarkii imbagaati markaan joognay waxaa laga shaqeeyey maalintii dhoweyd ma sheegin warkayga maalinba midmid aanan maanta sheegayn baa jirto oo maalinta dambe intaan ka faraxsanay aan idin sheegi doono. Waxaa laga shaqeeyey dad baa waxay yidhaahdeen ka mid ah nimankii warroorada ahaa in baarlamaankii la samaynahayay laga reebo Soomaaliland. Waxaan idin sheegayaa oo marageedi qaarna dhintay qaarna nool yahay anigu inaan ku iri waxaan ku jiray guddigii dadka u ahaa heshiisiinta madaxda ka ahaa. Waxaan ku iri international community-ga haddaad taas tiraahdaan aniga iyo civil society-ga oon madax u ahay waa ka baxaynaa shirkiina. Annagu xarig baan isku haynaa, xargo aan kala go'ayn baan rabnaa inayna kala go'in. Haddaa idinku inta goysaan aad tiraahdaan Soomaaliland shirkayaysa ka soo qayb gelin waana qariseen kanna idin wax idin kagama soo baxayaan idinlamana gelayno. Waxaan maanta marka warkaas u sheegayaa ugana mahad celinahayaa hay-addan oo xargihii la kala goynhayay isugu kaaya soo xirxirtay oo halkan isugu keentay. Aad baad mahadsantay. Wali waa ibis ida. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta annagoo shantii ah inaan wada fadhino. Maanta ninka aanan horay codkiisu maqal oon aad ugu faraxsanahay una rabo waxaa weeye madaxweynaha gobolka oo nooga yimid Soomaalida Itoobiya hadalka maanta uu noo sheegay niyaddeedana waa dhisay rajana waana geliyey inaanan ahayn Soomaali gacanta hoorsanaysa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo mas-uuliyadda hadda malahan laba dawladood keliya, dadkayaga hadlaya annagaa wada hadlayno la isku kaaya keenay. Waa idiin baahannahay, Soomaaliya ma kala go'i karto, Soomaaliland Soomaalida sawdka u baahan. Markii dowladnimada la qaatay wuxuu yiri hadal uu yiri isagaan ku soo gaaray inay nagu soo faafto oo inay nagu soo fido. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanay horta cid rabtaa jirin. Annaguna sida Soomaaliland oo kale maba nihino, maba yeeli kana legitimacy anaga oo dhan baaba dhammaanayaba sharciyadanada oo idil baaba dhammaanayso haddii aynu muddada markay dhammaato wax ku qaban wayna iyo xilligeeda. Soomaaliland madaxweyne la soo doortay oo shacabku uu soo doortay leedahay, laakiin Soomaaliya madaxweyneheeda baarlamaanka doortay, marka waa inay baarlamaan sameysato markuu xilligu dhammaado. Haddii kaleeto dee jiritaanka iyo sharciyadaaba khatar galayo. Marka waxaan rajaynayaa inagoo marar badan Soomaaliland role model uga dhigi jirnay dimuqraadiyadda, wardadkeenni waaka waa isdoortay, wardadkeenni waaka inaanay Soomaaliland nagu soo laaban oo aanay meel aan tusaale laga dhigan karin isna soo gaarsiin, inagana inaynu u hanqaltaagin ama aynu tusaale xun ka dhigan baarlamaanka Soomaaliland ba 15 sano uu joogaayo laba kalena waa loogu daray. Annagu hadda 4 baanba joognay ama wax kale ku sii darsano inaan tusaalaha aynu ka fogaanaan rajaynayaa. Waxaan u soo laabanayaa dooda ku saabsan wada hadalka. Wadahalka waxaan rabaa intii aan ku ogaa waxyaabaha qaar inaan sheego. Horta marka koowaad, hadday waxa aad looga dhawaajiyey un malaha waxaan u malaynayaa madaxdii dowladihii hore iyo dadkii ka qayb galay wadahadaladii hore ee federaalka ka tirsanaa baa meesha ka maqan badankooda. Marka kuwii kalena badankood way joogaano, marka aada iyo inay niyad xumo jirtay inaan waxba la rabin iyo waxaasoo dhan baa malaha xagga loo tiirinaya, laakiin anigu uma haysto inay sidaa tahay. Runtii waxaa la sameeyey kalsooni dhisid aad u weyn baa la sameeyey. Marka koowaad, dowladda federaalka waxa ay aqoonsatay unity-ga Soomaaliland. Soomaaliland marka qaar united ma aha, dad baa diidan goosadka, dad baa diidan, laakiin waxaa la joojiyey in cid allaale iyo ciddii ka soo horjeeda Soomaaliland fursad laga siiyo dowladda federaalka. Weliba tallaabo ka sii dheeraa loo qaaday oo ah in waagii hore hadday ahaan jirtay dadka Soomaaliland arrinteeda wax laga warsado ama matalo oo joogo dowladda federaalka ah inay yihiin dad xilli hore ugu dambaysay Soomaaliland, markan dambe dadka matalaya inay noqdaan dadka xataa ku jira dowladda inay noqdaan dad aad uga warhayo xaalka Soomaaliland. Odayaashii ama xurriyadda ka soo qayb galay ama markii horeba deegaanka Soomaaliland, qaar badan oo ka mid ah dowladda federaalku ay u caroodeen
galay oo Soomaaliland nimadu u taagna ayaa waxay noqdeen dadku u hadlaya dawladdii federaalka ahayd oo ay iyagu matalayeen dad salaayaal badan ba jira maanta lama joogto Fawziya Umar Arte Ridwaan Xirsi Mahdi Guuleedka joogo gudoomiyaha maxkamadda sare hore gudoomiyaha maxkamadda sare hadda joogo dadkaas oo dhan waa figures laga yaqaan Hargeysa oo dadkii 30 sano ka shaqeynay oo qarkood Soomaaliland nimadu ku dooday ujeeddaduna waxay ahayd Muqdisho in laga helo dad narrative-ka iyo sida Soomaaliland wax uga dhacayaan hadalkeeda sheegi kara oo cabiri kara ee dad aanan dhahayn waa uu gooni goosato waa laga tagay inaanan ahayn aad baad mahadsantay two issues only one issue one okay. for one waxa la promote gareey runtii oo in wax allaale iyo wixii niyada lagu dhisi karo ganacsigii horumarkii waxa ay haloo daay markii qaar xoga xiriir baan galaayo waxaan la difaaci karin baan ugu soo baxo mid dahay ariga lama dhoofin kara iyo mid dahay kalmada lama geyn kara iyo mid dahay iyo waxaas iyo markuu naga soo dhaxbaxo haddii meel xiriir baan galaayo waxaan isku difaacno runtii mehelayno laakiin waxaas waa wax laga gudbiyo maalmahan anagu hadda taleefannada nooga yimaada Hargeysa ka badan haa war ma soo noqon doontaan haa waxa weey alleelaha waa dad wanaagsan oo na dareensan oo aqoonsan waa waxa baa jirjiri marka taa waa la gudbidana waxaan rabaa marka aniga inaan halka aan u soo laabto halka wuxuu u baahan yahay inay dadka reer Soomaaliland waliba fursado badan haysto inay ka fikiraan diilka waa maxay waxyaabahan processeska ah iyo hanaanka iyo waqti badan uma hayno cid awood u haysana malahan anaguna runtii karti uma lihin Soomaali hadaan waa sababta keenaysa inay qolyaan facilitation ka raasano inay dadka reer Soomaaliland ka fikiraan diilka waa maxay and then dadka Soomaaliyana laga helo commitmentiga muxuu yahay maybe hadii fursad kale la helo inay aad badan mahadsantay raali noqdo hadaan idinku jiray hadalka waxaan siinayaa dalxaad ugu fanaan baa tahay murti badan baad haysaa hadalka waxaan maleynayaa siiro kooban baad soo dhigi kartaa warka waa dhan yahay waan siinayaa mara sorry waa lagu siinayaa kaad inaa hadar darin warka waa la arkayaa kale mar hadaad panelki mar hadii dhinaca fanka aad ii leexisay iyo macallinimadan anoo jecel inaa ii sii raacisid xaggii siyaasadda wasiirada iyo xildhibaanada saaxiibadeen ku wareejinayaan u daynayaa laakiin arrimaha bulshada xaggeeda laba waxaan ka ahay horta ergaanka noqonaya oo dhinaca bulshada iyo dhinaca marka loo fiiriyo siyaasadda dragii ka hadlay oo kale Soomaalida dhaqan ahaan waxay u leedahay waliba aniga marka loo fiiriyo dhaqanka dadka u nugul maartay naxariista xaggeeda haddaan isku ahmaano biya ahaan aan ka soo jeedo beerilay aan ahay maama waxa jirta aan iraado meeshii lagu soo hoobto laguma hiira faagto macnaa haddu walaalkaaga wax ka tirsado oo adiga uu ku eedeeyo haddaad adiga aad cimaamad madaxa aad ka saartid oo aad u soo hoyatid adiga iraad ma aragtay sidan baad ii heshay saas baad ii gashay dhibkaas aad ii geysay inuuna qofkii gadaal u xasuusanin walaalkii u soo hoyashada ugu yimid uu soo doonay inuu dib u eego uu milicsado oo ay naxariisi soo gasho ayaa loo baahan yahay Soomaalida dhinac kale waxay tiraahdaa xusuusta ma xiriirsho annaga wixii Soomaaliya ka wada dhacay waxna wada gaaray oo dhibaatadeeda iyadoo la og yahay haddana in loo garaabo Soomaaliland way mudan tahay oo in kirimayno oo wixii markaasi dhacay iyadoo in general Soomaaliyo dhan ee burburkaas wada saameeyay haddana mid koonfur oo ayada heshiis ku ahayd in Soomaaliland la dhibaateeyo ama lagu duulo oo dhibkaasi ayada ay tabanaysa maanta miday ayada intay shirtay ay ku shawrtay ma aanan ahayn maamul dawladeed oo dadkii iska hor yimaadeen iyo ayaga isku dhacsanaa oo aanan xamar u aaba yeelin Hargeysa u aaba yeelin Baydhabo u aaba yeelin Kismaayo u aaba yeelin Boosaaso u aaba yeelin Galmudug u aaba yeelin meel meesha isaga ee la iskaga hor yimid siyaasiyan oo ayada ay ka tagtay ma aynan jirin weerar celis baa la wada ahaa taa iyo wixii ka dambeeyay waxaan rabaa inaan ku halqabsado professorka wuxuu xikmad uu ka yiri ninkii awrka intuu isku daba xiray ya ee ha iska daba wareegaysato uu yiriyo ciyaartii intan ka baxa meel baa loo kale ahayd ayaa waxaan rabaa inaan ku ayido ra'yigiisa nin waalan baa professor
hor niman xogaa waalan buu muddo meel ku hayay uu daweynayay maalintii dambe ayuu wuxuu yiri bal inay fayoobaadeen in kale bal imtixaanka qaado si adigaad u sii fasaxdid markaasuu markuu ugu yimid xaruntii lagu hayay ayaa gidaarka wuxuu ku musawiray albaab weyn markaasuu u fulna saaray markaasuu wuxuu yiri nin walba waxaan rabaa buu yiri inuu albaabkan ord oga baxo oo iska furo mid waliba waa dhaqaaqa gidaarku madaxa ku dhufanaya albaabkii buu malaynaya ilaan mogtaha sawirkii albaabka uu muuqdo mid waliba waa cara marka mid baa gaar intuu u baxay ayaa madba markuu albaabka madaxa uu ku dhuftay ee sawirka ah ayuu asiga qosol dhulka la dhacayaa markaasuu yiri show kan baa xoogaa malaha fiicane isaga wuxuu la qoslayay weydii wuxuu yiri waa adiga qosolka adiga la dhacay maxaad ku qoslaysaa waxaan ku qoslayaa uu yiri kuwaan waalan albaab xiran oo aniga furihiis inta aan ku haysto oo madaxa ku garaacayo meeshaasiuu yiri wallaahi kan baaba ka daran marka ummaddaa nin fayoow oo miftaaxa loogu dhiibo oo ayaga waxaan kala xirxiran ee u kala furfura ayay u baahan tahay ee midba mid ka yimaada waalida mid ka daran ee siyaasiga intuu joogo waa la kala haynayaa sida uu sheegay بسم الله الرحمن الرحيم وان سلام يا بانلكا دودن قيبني اني واخ ليلها دا بي خيمان عيغه وحنا هي خلبان غلها شعبك دوله فدرالكا كترسن ان دغان هان وحن كسو جيدا سومالي لاند aan runtii markii hore ma rabin inaan dooda wax ku darsado oo aan panelka sida loo qaybiyay baan salugsana aan sida dad horena sheegeen marka ma rabin inaan wax ku darsado laakiin xogaa waan la soo qaaday kol hadii lagu soo qaadana waa waajib inaad wax ka tiraahdo qadiyada meesha taalana dee waa qadiyad masiiri oo qof kasta oo soomaaliya qusaysa annagana si gaara aan aaminsanahay inay noo qusayso anigu Somaliland xaaladeeda iyo warkeeda wixii qabso ammaanan Somaliland bulshada reer Somaliland baa ku ammaanan halkan waxaa laga soo qaaday marka laga hadlayay wadahadallada iyo matalaada iyo in laysu go'aamiyo cidda wadahadallada horta the concept of representation oo had iyo eray ka idhaahdo marka matalaad laga hadlayo laba macno oo waaweyn bay in uu kugu matalo fikir ama afkaar oo qof aanad waxba idinka dhexayn oo aragti qabaa kugu matali kara oo aada og tahay inuu iyo fikirkaagii qabo Somaliland dadka cadaawada kama dhexayso dhibaato kama jirto hal arrin un baa lagu kala gedisan yahay oo dadku anigu waxaan aaminsanahay in dan dadka soomaaliyeed isku dad yahay isku dareen yahay isku duruuf yahay isku mustaqbal yahay oo aan meel la kala aadi karaa aanay jirin markay taa timaadana aragtida ah in taas si bisil oo ilbaxnimo ku jirto looga doodo oo maxaan ku dhahdayay laga wada xaajoodaa waan ognahayo in hargeysa ma taalo mushkilad aan ahayn fulaynimo fikir oo hargeysa taala ma jirto baanalkaani ka muuqatay cabdirashiid baa cudurdaarkiisii aan wada maqlayseen
marka madashani waxaan filayay ama aan rajaynayaa mustaqbalka inay ka duwanaato ay noqoto madal dadku si caafimaad qabo oo critical ah not only arrinta Soomaaliland oo kale arrimaha Soomaaliyeed oo dhan oo arrimaha meelaha la isleeyahay waxba iska sibir seegan yahay ama wax ka xun yihiin halkeeda loogu tago iyadoo xumaan jirin aan cidinaysnaayahayn cidinaysnabcayn haddaan ku soo dhawaado qadiyadda wadahadalka waa laga dhawaajay waxa la yidhi framework iyo nidaamka lagu wada hadlayay baa qaldanaa waan qaba anigu from the beginning waxa ugu horeeya ee marka negotiation ama wada xaajood la gelayana waxa ugu horeysa kow horta in laga heshiiyo yey yihiin dadka wax ka dhaxeeyaan actoriska wada hadalladu yey yihiin mabaadiida guudna laga heshiiyo dan issueska iyo detailska iyo waxyaalaha kale meel kale noqonayaan hadda ma aaminsan inaynu ka hadlayno saami qaybsi iyo power sharing iyo arrimahaasi waa arrimo dambe laakiin dadka waxa qaybinaya ee ay tahay inay ama darafyadu isku hayaan waa aragti waa fikir dad raba soomaali inay isku jirto iyo dad raba soomaali inay kala tagto meeshay doonaha joogaan anigu waxaan ka mid ahay dadka raba soomaali inay wada joogto marka taa laga hadlayo horta dadka wada hadlaya waxaan rabaa inaan xoogaa waqti i siiso waayo laba dhowr qodob baan rabaa inaan oo ma raba maadaama aan fursad haysan aan ku soo noqdo waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago marka dadka wada hadlaya in lagu eego horta war dadka afkaartan qabaa kala duwan waa inay iyagu wada hadlaan doodaasi Soomaaliland kama dhici karto anigu baahi uma qabin inaan baarlamaan galo haddii aan heli karo platform fikirkayga aan Soomaaliland waxaan aaminsan kaga sheegan karo wax baahi oo u qabaa ma jirto haddii doodaasi anigoo Hargeysa jooga aan geli karo shaqada qaban karo waxba ugama baahni inaan xamar tago oon baarlamaankeeda galo waxa keenaya dadka reer Soomaaliland ee dowladda federaalka ku biilaya waxay tahay space kiiba aan furnayn qofku marka waa inuu helaa platform kale oo fikirkiisa ka sheegi karo haddii laga hadlayo marka model iyo framework the experience badan baa dunida ka jira anigu tusaalaha ugu fiican ee soo qaadan kara halkan marar badan baa soo laga hadlaa waa tusaalaha ugu fiican marka qadiyadan ka hadlayna inay qosay waa Northern Ireland sababtan soo qaadanayaan ma aha issues kale isku hayay iyo afkaaraha iyo diimaha kala duwan laakiin qadiyada secession kuna way ku jirtay qadiyada dad kala aragti doona qolana rabto unity inay ingiriiska la noqdaan qolana rabaa inay ka baxaan na waa ku jirtay haddaad qadiyada taariikhdeeda eegto laga soo bilaabo 1960 intii mushkiladaha ugu waaweynaa ay soo isbaxeen intaasoo wada hadal baa fashilmeen 1970-kii bay fashilmeen 1980-kii bay fashilmeen 1993-kii bay fashilmeen 1998 markii ugu dambeysay bay hirgaleen sababta keliya u hirgaleen haddii aad research ku samaysana waxa weeye waxaa la saxay dadka wax ka dhaxeeyaan ee actoriska ee miiska imanaya baa la saxay dadka unionistiska ah ee Northern Ireland ee ingiriiska rabay lama oranin ingiriiska ku metelayo oo qadiyadaadii ka hadlaya aad uma iman kartid miiskay fadhiyeen stakeholder bay ahaayeen waa fadhiyeen anigu halkan hadda faarax baa ahaayeen xildhibaan faarax baa erey ka dhawaajay oo yidhi waxaanu aqoonsanay midnimada Soomaaliland anigu ma qabo martina ugama ihi faarax iyo nin kale oo Soomaaliyeed inuu go'aan iiga gaadho qadiyada iyo arrinta masiiriga ah ee aniga ay qusaysa qof kasta oo Soomaaliyeed qusaysa gaar ahaan anigu marka aan deegaanka ka soo jeedo waxaan rabaa inaan door ku yeesho oo dadka fikirka aan qabo la maqlo aragtidayda dhiibto qofna dowlad federaal iyo madaxweyne toona marti ugama yihiin ilaa martina ugama laga hadlayo wada hadallo lahaa ma garanaysaa inay qodobaa lagu heshiiyo hirgeli waa maba hirgeli karaanba annagu horta waa inaan doodna haddaan reer Soomaaliland nahay isqancinnaa wax isla meel dhignaa waan ku hambalyeynayaa xirsi uu qiray in arrintaa loo baahan yahay laakiin wuxuu ka dambeysayay marka Soomaaliya la hadlo way ka horeysaa waa inaan wada hadalnaa si caafimaad qabta u doodnaa markaan wax isla meel dhigno arrimaha kale la galaa aad baad u mahadsantay badan baan ku soo xidhay ugu dambeeyay aad baad u mahadsantay xilwaan hal hal one second okay aan ilduufay oo ahaa marka matalada ka hadlaynay Soomaaliland waxa abuurmay horta 30 sano anuu waan ka shaqeeyay elite dadka hadda inta badan siyaasadda jangooya oo dimuqraadiyadu inkastoo dimuqraadiyad jirto laakiin waxay u badan tahay inay procedural democracy tahay oo arrimaha xuquuqda ka hadlaynaa haddii sabista tafka ma inaan hadalayn freedom of speech waa basic iski iyo freedom of political orientation iyo basic iski marka arrimahaasi waa arrimo domestic qoseeyo oo ay tahay in la taabto marka elite kaasi
wuxuu abuuray oo horseeday in aad moodo inuu aad uga go'an yahay dhanka dareenka iyo fahanka shacabka oo mushkiladda dowladda dadka reer Soomaaliland haysataa ka dhalatay maxaan ku dhahdaa statuska ma garanaysaa ama hanginka ee xaaladda hadday tahay waxbarashada hadday tahay caafimaadka hadday tahay dhan walba waxaad moodaa inaanay aad ugu dareen nugleyn maalin kasta raggayaga xamar jooga waxaanu adeeg iyo servis siinaa dad reer Soomaaliland oo milyanisa oo kumanaana nin dhakhtar raba oo waana basics waa intay dowladnimada bixisade nin scholarship raba nin 30 sano oo soo dhiganayo shahaadadiisa meel la tagaa jirin oo u baahan in loo beddelo haddaanay taasi matalaad ahayn anigu ma garan karayo waxa matalaad u taqaanaan aad baad mahadsantahay aad baad mahadsantahay waan idula salaamayaa waan u mahadnaqayaa Heritage waad mahadsantahay Cabdixakiin fursad walaalda siisay maadaama aan ahay nin dhalinyara oo dhowrisidoon jira arrinkani waxaan aaminsanahay inuu aniga i khuseeyo more than any other body marka siyaasiyiinta wasiirada dhammaantiin raalli ahaadaan idinka stakeholdersan hawshan inaan anugu in ka badan ka hadlo weeye inta aad ka hadlaysaan aan consensuskayga ka sheego taasi waa taa waxaan doonayaa inaan u bushaareeyo oo kelmad bushaaro oo fiican aan u sheego walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ahay nin Hargeysa ku dhashay magacaygu waa Roble Cabdi Muuse waxaan ahay Soomaalilander Soomaalinimada jecel oo ku faraxsan waxa iskugu mid ii ah Professor Afiir Cilmi Professor Bulhan iyo Xuseen Cabdi Xalane waa saddex nin oo iisiman marka inaan Soomaalilander ahay iguma kalifayso inaan necebahay walaalahayga kale ee Soomaaliyeed marka hadiiba sawirkaasi ay iga qabaan dhalinyarta aniga ileeg ee gobolada kale ee Soomaaliyeed jooga waxaan doonayaa image-ka inaan kala ergareeyo oo aanan uqdada aanan qabin waxaan saaka sawir la gelayay oo isku soo gu faraxsanaa wasiir Maxamed Biixi Yunis wasiir Xirsi iyo wasiir Maryam Qasin waxa saaxiibkayga in adeerkayna wasiir Saalax uqdadu ma qabo waan jecelahay waxaan si lamid u jecelahay abyan marka ina Soomaaliland arahay ma runtii lama xiriido in aan necebahay inaan hostility qabo in ay jirto wax uqdada ama reservation oo aan ka haysto walaalahayga kale Soomaaliyeed marka maadaama in kooda hadlaynay peace iyo inay Soomaalida hoonka degan wax wada qabsato Soomaalilandimadeedu tirad kuma aha Soomaalida kale iyo Soomaalida kale baa xitarnaa mooyaane maanta qudbadihii baxayay qudbadaan ugu jeclaa inta ugu badan qancisay waa qudbadii Mustafa Cagjar marka biasness iyo subjectivity ay Soomaalilandimadeedu ku hayso Soomaalida kale ma jirto taas waa taa maadaama aanu mustaqbalkaana la aaminsanahay asxaabta kalena aan wada leenahay de mid baan isweydiinayaa maxaa muqaddasa ma waxa muqaddasa midnimo indhalaana oo waa in la midoobo in la yiraahdo ma waxa muqaddasa goosasho garqaadasho la'aana oo anagu waan goosanayna la soo taagnaado mise waxa muqaddasa inaan anna nolol iyo karaamo helo waayo mustaqbal baan rabaa waa run soddon jir baan ahay dowladda ictiraafsan ma haysto inaan kayla midkee Muqdisho joogaysna laakiin waa soddon jir isagu nabadgelyo dowladba ma haysto oo intaan haysto mana isaga u janaalo ah isagu intaan xataa ma haysto marka ma nolol iyo karaamo aanu wada baahanahay mise muqaddasiyo kale oo aanan noloshiyo karaamada kaga wada hadlayn ayaanu wada baahanay taana ma laha inaan frame gareyno aad baan mahadsan ayaa muhiima su'aal fiican weeye Cabdixakiin in yar tii ana maadaama aanu mustaqbalka aan idii in yarida in ka yar intii iidaawdayaash okay waqtiga laakiin waayo walaal waa sax waan kugu tixgelinayaa waxa kale oo doonayaa inaan yadna taabto siyaasiga Soomaaliyeed ee aaminsan inay Soomaaliland Soomaaliya kamid tahay ee dastuurkiisa ay ku qoran tahay Soomaaliyada uu maamulaa inay tahay kismaayo ilaa all the way to Sayla waxaan yar qaadan waayaa haddana aaminsan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo professoradiina badidooda Soomaalida ee aaminsan maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda Hargeysiina kamid tahay aad aaminsan tihiin waa 15 May waa maalintii SYL which has nothing to do with me aniga ingiriis bay gumaystay ingiriis SNL bay igu xulay SNL geesiyal kama aha xagaaga maalintii SNL la sameeyay maba taqaanaan marka 15 May
karaamada ay SYL oo talyaani xurriyadda ka qaadatay ay dheer tahay SNL oo ingiriiska xurriyadda ka qaadatay iyo karaamada ay 15 May ku tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee haddana aaminsan tahay inaad ugu maamusheed ugu madasho waan garan waayay waxaan garan waayo kale war haddii la isku quudi waayay ama haddii haddii la isku quudi waayay taariikhaha wanaagsan ma waxa la isku quudi waayay dhibaatada haddaan idii weydiiyo Soomaaliya goormuu dagaalka sokeeyay ka bilaabmay waxaad oranaysaa 1991 aniga laakiin hooyaday anoo jira laba bilood waxay qaxday 88 May 31st ay Hargeysa ka qaxday diyaarad qaxsay marka dagaalka sokeeyay maalintii Muqdisho ka qaraxdo bilaabmay mise maalintii ummad calanka aaminsanayd maalinta oo aan goosanani ay qaxday ayuu bilaabmay marka maalintii dhalinyarada hadaan dhaafo xitaa dagaalka sokeeyay goortu qaraxay oo dhibtiisa heshiis kuma nihin oo sheerir kuma nihin waan ka bixi walaal inaan uqdadi jirin halka ugu dambeysan idin geeyni aniga Roobla Cabdi Muuse Maxamed baa la yiraahdaa adeerkay waxa la yiraahdaa Maxamed Muuse Maxamed liisaska officialka ee yaalo wuxuu ka mid yahay dadkii lagu laayay xasuuqi jasiira anigu laakiin Roobla anoo hadaan Muqdisho imaado meelaha aan ugu jecelahay inaan tagen ku soo dabaasho ee sawir ku soo galo waxa ka mid ah jasiira oo tagaa marka inaynu sabataaj garayno oo de khalad iska fahmaa ma fiicna inaan Soomaaliland aaminsanahay lama xiriidho uqdad lama xiriidho cid baa cid laysay xitaa hadii apologiskii marka laga wada hadlayo xisbiga ka hadlayeen la bixiyo weli waxaynu u baahanahay inaan ka wada hadalno maxaa mustaqbal san seen ku heli karnaa halkee barwaaqo taalo dood saaso constructive u baahanahay midna waan xusanayaa ugu dambeyn anuu ma aaminsani inanka jigjiga joogaa inuu naxib yahay ma aaminsani inanka jabuuti joogaa inuu naxib yahay ma aaminsani inanka muqdisho joogaa inuu naxib yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka narrative-ka haya please dhalinyarada aad gelinaysaan qofka Hargeysa joogaa Soomaalida kale uu naxib yahay naga joojiyo ma naxibine on top of that man naxibin waa qadiyad bulsho kale oo baan aaminsanahay Soomaalimadu inay naga raxaysaa oo maasan Cabdi Xakiim oo salaam ayo aad baan maasantay hadda waxaan siinayaa panelka waxaan haysanaa literally 5 minutes baan haysanaa 5 minutes kaas su'aasha ugu dambeysa la xiriirta aqoonsiga iyo debate ki meesha ka dhacay sidee la isugu xiraya qof walba hal daqiiqo please horta intiina halka joogtay dadna dhageysanaysay hadii aad afkaartiina ugu raacaysaan iyo hadii kaleba inaad noo dulqaadateen oo afkaarteenu dhiibanay waad ku mahadsantihiin arrin baa aad iigu mudan runtii iigu mudan oo aan jecelahay inaan xal u helno xagga Soomaaliland arrinkaasoo ah wasiirka iyo xildhibaanka iyo dad kaloo la midaba Soomaaliland cid kale iyo horta ma jirto waa dhulkoogii xaq bay u leeyihiin afkaartoodii wada hadalku wuxuu ku quman yahay idinkoo Soomaalilana oo afkaar haysta cidii idinku dhaleeceen you have your right qaar kaloo Soomaalilana inaad wada hadashaan oon la inooga dhigin forum inagu aan isku cibcinno inaynu inagu toos u wada hadallo ayaa horta quman sababtaan u leeyahay waa tan language is very important language ka aan isticmaalaa waa muhiim afkaarta ayaa cabiraysa Soomaaliland iyo Soomaaliya isu yimi yaa ka baabinta Soomaaliland iyo Soomaaliland bay isku yimi 1960 waxay sameysteen dawlad la yiraahdo Somali Republic markii dambana noqotay Somali Democratic Republic maaha Somalia Republic isugu ma inaan iman Somalia Republic waxaynu isugu nimi Somali Republic oo weliba ka ballaaran Somaliland iyo Somalia tiyo la eegayo Soomaalo dhan in la isugu keeno language bukaasu waa way wax badan baa nagu dhacay waynu kala dhaqaaqnay sabab kastaba aad timaado ku noqon maaye Soomaaliya madaxdeedii haddii ay ka fikirayso history iyo macnaha hadday ka fikirayso waxay odhan lahayd Somali Republic
Somali Democratic waxay oran lahayd Federal Republic, Somali Federal Republic, Soomaaliya ayaad ku adkaysay. Haduu wasiir hadlaayo, haduu xildhibaan hadlaayo, haduu cid waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Annana Soomaaliland baanu nidhaa, idinna waa Soomaaliya. Idinkii waxaad leedihiin unity baanu doonaynaa, language-kiinuna unity maaha, waa Soomaaliya. Marka waxaan u socdaa kuwa Soomaaliland ka tegay ee xildhibaanku ka mid ah, wasiirku ka mid ah. Cidii kale xaq bay u leeyihiin aniga from my point of view positionkay qaataan. Waxa quman Soomaaliland iyo Soomaaliyana inay wada hadlaan. Soomaaliya inay wada hadlaan. Laakiin innagu gudaheennii wixii xalay jira Juba waxaan ka wadaa Jubaland. Jubaland anigu rool uma lihi aan wax ku xalli karo. Xamar iyo Jubaland hadday wada hadlayso, that's their right viewpoint. Puntland iyo hadday xamar wada, that's their right. Laakiin adeer waxaan odhan lahaa language is very important, inaan kala tegin fikradda. Marna Soomaaliland baan ahay, marna Soomaaliyan ahay, it doesn't exist. It doesn't exist. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Gabagabadii baynu ku jirnaa, aad baan u mahadinayaa waxgaradka Soomaaliyeed muddada noo sabirteen dhegaysiga. Laba quick points oo wasiir good ah wadahadaladii wuxuu qarsoodi bay ahaayeen. Soomaalidu haddii ay heshiinayso oo la heshiin karayo, mar hore la heshiin lahaa. Marka in dad kale ay ku dhex jiraan waxaa filaya inay iska tahay shay daruuri ah, laga maarmaan ah. Qodobka labaad oo kafta weeyaan Faarax Cabdulqaadir aan filaya inuu rajaynayo ay isagay tiimkiisa xukuumaddan soo socota inay bedelaan, aan mudan walwalka muujiyey muddo kororsiga, taa waa kaaga ducayna baan ku leeyahay inaan ku soo gaaro insha allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku cabiro kafta yar arrinta ictiraafka, arrinta laga hadlayo maanta context-kan wadahadallada ku soo gabagabeeyo. Ictiraafka Soomaaliland dee wadamo badan oo ictiraafsanayn baa jira adduunka, waad ogtihiin, oo jira oo magac leh oo shaqaynaya. Factors-ka hortaagana qaarna waa kuwa external ah, geopolitics region-ka iyo caalamiyan ah. Waa laga yaabaa kuwa Soomaaliland gudaheeda inay jiraan. Waxaanse ku cabirayaa laba wiiloo yaryar oo walaala ah oo iskuul dhigta magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalidu digto, ayaa waalidku xusiin jiray. Midkii waa Sumuli. Sumuli waa shirin barkii dhammaantii waa soo gaadhay, adaynaas yaryare oad garanaysaan, waa shirin haafkii weeyaan, nus shirin. Sumuligaas marka nusasaacu ahaa ama deegtaabkan ay wax ku cunaan, maalinkii dambe ay habsaameen labadiiba, macalinkii bay u soo galeen. Wuxuu yidhi xaggeed ku habsaantay kii koowaad? Wuxuu yidhi Sumuligii nusasaacaha iga lumay. Kii labaad buu yidhi adiguna Sumuligaan ku taagnaa, Sumuligaa aniguna ku taagnaa intaan ku soo habsaa. Marka Sumuliga ka kacan leeyahay reer Soomaaliya, aad baad umahadsantay, wayna isla meeraysan, aad baad umahadsantay. Su'aasha Northern Ireland style, I know you adiguna waxaa ka timid UK, waa taqaana wadahadaladii uu Tony Blair hogaamiyey. Su'aashaas sideed uga qayb qaadan kartaa in la daweeyo dhibaatadan? Bismillahi Raxmaani Raxiim. Horta waxaad moodaa Soomaaliya dowladdeedu inay noqotay cadho ururtay, mid ka cadhooday dowladdii hore oo gruubka xaaqaya, mid hargeysa meel ka waayey oo isaguna isla meeshaas wax ka helaysa. Haddii dadku wada cadhaysan yihiin oo wada maaragtay maxaaada aargoosasha lagu jiro, dhexil lama helayo. Qoladan Northern Ireland iyo Soomaalilandna waxba iskagama mid aha, waa laba wax oo aad u kala duwan. Dadka reer Soomaaliland ee Soomaaliland gudaheeda wax ka tirsanaya ama leh freedom of speech ma jiro. Anigu waxay la tahay mabay taskaraynin the water. Ilama aha qof inuu intuu campaign galay yiri anigu isagoo hargeysa jooga, markay naga yimaadaan xamar yimaadaan unbay yiraahdaan Soomaali weyn baan rabaa. Laakiin inta ay hargeysa joogaan, qof loo xidhay ama dadaal u galay unitygan ay rabaan ma jiro. I haven't seen it. Qof xabsi u galay unity baan rabaa. Intuu khudbada sameeyey campaign galay ma jiro. It doesn't exist. Campaignka xorriyad qol baan baarlamaanka Soomaaliya u galayna, waa sheeko cusub inaan hore u maqal. Marka xal baan rabnaa anigu,
ilaa hadda ilaa maanta soddon sannado soo lama joog soddonkaa sannadood wax yidhaahda unity baynu ku fiicanay because of this oo taabsiiya ma arag maan arag bal adinku waxaad maanta dhan aynu mahad celinayna jabuuti imaajin jabuuti soomaaliya iyo soomaaliland ku dhex jirtaa bal imaajin can you ask imika presidentkan kalka shanaad in his right mind ma dooni inuu soomaaliya ku biiro anu su-aashan dooni inaan isweydiiyo bal waayahe aan idinla eega bal shaashada aan muraayadiina a gashantihiin aan gashada ee itusa union hagaagay ii sheega because taarikhiyan waxaan aragnaa unionkeen isugu nimid balanbal iyo baaba iyo dil iyo burburbanka ayaa muxuu ah the only example of dowlad baa inaga burburtayna anigu waa dowladdaan markii hore last yearna idiin sheegay ahaa anigu dowladda waxaan u arkayba dowlad dadka burbursay marka you can't made me see and one more thing qolada maaragtay reer somaliland ee soomaaliya jooga anigu xamar waan tegay xamarna waan tagay asxaabadan waan ku leeyahay anigu I feel they are like a second citizen second wallaahi waayo awood ma leh dana igaga xirmay xamar danaha ay leeyihiin dad baan u fulinaa wax ii fuliya waan waaye muxuu ahaa prime minister ku-xigeenku waa reer somaliland wasiiraa jira xildhibaanaa jira wax allaaliya wax ii furfura howlaha dowladda igaga xidhmay waa la waayay marka awoodda aad leedihin waa maxay waxaa hortiini lagu baasgareeyey in somalilan aanay dhaqaalaha gaar u helin waxaa hortiina lagu hor istaagay dowladdii muxuu ahaa dp world iyo muxuu contractkii dubai lala saxeexday waxaa hortiina waxaasoo dhan waxaa hortiina lagu sameeyey waxaa hortiina lagu sameeyey in xoolaha somalilan laga xidho marka where is your power where is it anu ma arko waxa weeyaan marka waxaan u baahannahay aynu muranka iyo waxaa iyo sidanaa fiican sidaa intaan ka tagno waxaynu u baahannahay war annagana waa xanibannahay idinkiina waxba ma haysaane aynu isu nimaadno xal gaadhno oo aynu dadkeena iyo ummadda iyo mustaqbalka dambe inaga dambeeya mustaqbal fiican iyo future wanaagsan u samayna e inaa ilmaada rayaal ba horta wa dowladahan ka wada samaysan caro ururtay ka gudba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillah way dadka ka xanaaqaya ama markay xaggaas tagaan le somaliland dimuqraadi xoriyad xurriyatulqowl kama jiraan arrintu ma saasay u jirtaa mise adiga laftaada xogeyihii xisbigiina waatay hadda dhowaan la xidhay iyo xubno kale